السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن هذا الشمبر ليس وما أنتنا مر لبعض إذن صلابتي ورسود وهذا السود وهذا in badan barada salaam ay soo dhawaada xiyaarta sharafta la saado dhintihiin abdul aziz farax wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh soo dhawaada xiyaaray ahmed kabra wa alaykum assalaam wa alwaqaa hada salaanta soo dhawaada dowrka qodob aan labaan ku xusay kor laakiin way ka badnaan doontaa topic aan ku hadlayno qadar kooban baan ku jiri doonaa live kan haduu ilaahay raali ka noqdo dowr waxyaabo baan dul istaageynaa maanta marka soo dhawaada akhyaar badan oo halka ku jirtana waa soo qaban doonaa si aan maartay isu weydaarsano fikirka maaha kaliya inaan iska warramo halka soo fadhiya laakiin inaan bal kala faa'iidno isogaano aragtiyaheena aan wadaagno soo dhawaadaad baan idin salaam hayaa maxamed hurre wa calaykum assalaam wa salaam ayaadna soo dhawaa sidoo kale dhammaan akhyaarta waa idin salaam hayaa soo dhawaada sidaad u dhintihiin isku kay hale maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay nin culus waa ku salaamayaa soo dhawow insha allah waan soo qaban doonaa akhyaarta gabdhiga wiilal baa cid kastoo aan isleeyahay ama aqlab ay saaxiib u tahay ama fikirkooda si aan u ogaano dadka waxaanu la wadaagi doonaa afkaartooda maaragtay soomaalinimo aad baan idiin salaamahayaa sidaad u dhintihiin soo dhawaada tib cali waa ku salaamahayaa waad mahadsan tahay soo dhawow in badan bilig hurfe maasha allah nin culus aad baan ku salaamahayaa walaalkay salaam qaali ah adan axmed rufle nin culus mas-uul waa ku daawaday barnaamijka aad kaga hadlaysay ceel waaq maasha allah iyo xogta aad nala wadaagtay aad baad ugu mahadsan tahay aad baan idiin wada salaamahayaa walaalahayga sharafta iyo cisiga ka mudan soo dhawaada sida aad ka aragtaan ciwaankayga waxaan title oga dhigay isla xisaabtanka xukuumadda marka ereygaas waad garan karaysaan baan filayaa iyo somaliland number 2 ama somaliland labaad qodobadan maanta dul carari doono iyo xogaha aanu ka hayno iyo dabcan talasiin intaba weeye barnaamijkaygu si aan u maartay fikirka u aruurino isuna talasiino aada baad u mahadsan tihiin waagaag waa sii gudagalayaa barnaamijkayga sugi mahaya dad kale waan soo gebagabayn doonaa ma doonayo waqti badan inaan ku jiro aad baan idiin salaamahay walaalayaal waxaan ka bilaabay ama aan titlekayga ku bilaabay isla xisaabtanka xukuumadda ereygaas waxaa laga yaaba dad badan ay is yiraahdaan maxaa laga wadaa muxuu yahay macnuhu waxa weeye ugu horeyn ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaamahayaa hambalyana waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waxaan arkahayay shirkii ethiopia oo madaxda africa wada jiiftaan oo madaxweynihii soomaaliya soo joodo marka taas micnaheeda waxay noqonaysaa soomaaliya waa soo joodaa weeye waa ku boorinaynaa madaxweynaha arrinta iyadaa waa ku ammaanaynaa dadaalkiisana waxaanu leenahay sii laba jibaar ayaanu leenahay soomaaliya guud ahaan waxaanu leenahay war wado wanaagsan baa lagu socdaaye wadada aanu kula riixino aanu maarata kabaha usii gelino xukuumadda aanu dhaqaajino ereyga aan soo qaatay isla xisaabtanka xukuumadda dabcan xukuumadda haddii aanu aragno wax ka qaldan waa xusaynaa waxaanu leenahay waxaasaa qaldan maaha inaan mucaarad nahay haddaan mucaarad nahayna waxaanu nahay mucaarad wanaagsan oo wax hagaajinahay mucaaradka sidiisaba ma ahan qof waxaad arkaysaa mucaarad u noqonahayo kursigaasaan ku fadhiyaa aqli kaga wanaagsan ama wax wanaagsan oo aan ku bedelahayar iyo qorshahaasaan wataan aan la imaanayn laakiin ujeedadiisu tahay kursigaasaan rabaa qofkaasi ma geeyo anaa geeyo taasi waa qalad taasi maahan mucaarad waa danaysta waa keligii danaysta weeye taas micnaheedu
marka hadii aan xukuumadda tilmaano dhirana waxaasi qalad kaas ah jiro macneeheedu ma aha inaan mucaaradnahay inaanu duminayno inaanu diidanahay ma aha laakiin wixii qalad aanu aragno dabcan fartaanu ku taageyna koolba kismanihin Edgar uma shaqeyno umada Soomaaliyeed dalkan iyo dadkan waa naga wada dhex dalku waa naga dhexeya waanu wada leenahay Soomaali hadaanu nahay marka wixii wanaaga inaan umada ku boorino wixii dhibaato aan kaga digno dhana halka dhibaato ku jirto taa weeye marka ciwaanka sababta aan u soo qaatay aan leeyahay isla xisaabtanka xukuumadda in waxaad ogtiin xukuumadda maanta dalka ka jirto hal ku dhagii ama magacyo ay leedahay ay ka mid tahay nolol iyo nabad waxaan arkayna safarkii madaxweynaha uu marayay wuxuu ahaa qayb ka mid ah nolol iyo nabad oo macnaheedu tahay hadii la helo nabad dabcan nolol baa imaanayso marka safarkii uu ku marayay wada heshiisiinta iyo hawlihii uu ku jiray waxay ahayd nolol iyo nabad baaqoodii ama hal ku dhagoodii qayb ka mid ah ayay ahayd wagaag dabcan qof kasta ama shakhsi kasta ama cid kasta ama mabda' kasta oo socdo dabcan qaladaad way ka dhacayaan waxaa jiro topic aan ka gaabsaday xukuumadda tan oo aan arkayay markeeda horeba inay ku bilaabatay meel qaldan laga bilaabay waxay ahayd wasaaradda loo yaqaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayada laga arkayo ama laga dhex daawanayo xukuumadda marka jirto astaanteeda dibadda soo jiidashadeeda waxeeda hawlgalkeeda waa muraayad waa shay aad iyo aad u muhiim ah ma aha walaalkii Soomaaliyeed xilkaas qabtay laga bedelay inaan dhaliilahayo inaan ceeb u hayo inaan eed u hayo laakiin waxaad moodaa in lagu degdegay oo aan laga fiirsanin shaqsiga xilka qabanahayo ama haddii uu qabtay xitaa ka qaadistiisii waxaad moodaa arrintaasi inay ahayd arrin xoogaa aan qof ahaan ugu aan dhaliilsanahay bay ahayd waa hagaag wasaaradda iyada marka waa ognahay Mr. Yuusuf Garaad ayaa looga dhigay wasiirka arrimaha dibadda marnaba walaalka Soomaaliyeed ceeb iyo dhaliil gaara marnaba uma hayo waxaa dhacday marka nin kale ayaa lagu bedelay walaalka kale ee lagu bedelay anigu aqoonis badan uma lahayn la xisaabtanka xukuumadda ayaan halkan soo marinayaa waxaa laga yaabaa shaqsi hadda ay raadaan shaqsigan meesha aanu isan geynin baa laga yaabaa inaan mucaarad yeesho oo dad badan oo Soomaali ay kacaan oo yiraahdaan war qabiil baad u danleeda Soomaalida qabiil iska noqotay laakiin anigu qof ahaan koolba kismayihi cidna uma shaqeeyo dan gaara malihi Soomaali baan ahay dadkaas iyo dalkaas wixii dhibaato u keenahayo inaan ka hadlo waa waajib isaara ciddii ugu nacayso iyo ciddii ugu taageeraysa intaba tan kale waxaan idin xasuusinayaa xornimo doonku sidoodaba beerta ay beeraan miraha ka soo baxa iyagu ma gurtaana waxaa gurto ku najixo ilmaha ay dhalaan haddayna kuwa ay dhaleen aysan ka faa'iidaysanna waxaa ka faa'iidaysto ilmaha ay dhaleen kuwa ay sii dhalaan oo abka ay u yihiin aba ayeyada ay u yihiin ayaa ka macaash waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali oo damiirka Soomaalinimada ku jiro dalkan inuu u hadlo inuu istaago yiraahdo war halkaas waxba qalad ka soo bixi karo okay walaalkaas marka waan dul istaagahayaa wuxuu ahaa safiirka loo magacaabay waddanka Mareykanka la keenay ayuu ahaa Mr. Cawad Cawad wuxuu noogu yimid gobolkan oo haya magaalada Columbus ayuu noogu yimid barnaamij baa loo sameeyay soo dhaweyn ah halkan markii uu kama hadlin maanta ka hor laakiin maanta diyaar baan u ahay inaan ka hadlo iftiimiya bal aragtideeda Soomaali ahaaneed shakhsigaas sida aan u arkay iyo xilkaas inuu geeyay in kale waxa dhacday marka halkan loogu yimid nin dhalinyaro oo Soomaali ayaa weydiiyay su'aal oo halkan ku qiimeeyay walaalkay shakhsiyadiisa su'aashaasi waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda maxaa u qorsheysan dadka Soomaaliyeed ama xabsiyada ku jiro ama dalka ka maqan waa su'aal aad iyo aad muhiim ah adiga iyo xukuumadaada maxaa qorsha oo idinkaga degan oo dadkaas ama xabsiyada looga soo deynayaa ama maxaa la yiraahdaa dib u celin loogu sameynayo ama wadamada ay ku jiraan xuquuqdooda loogu doodahayo su'aal aad iyo aad u muhiim ayaa ahayd walaalkeen halkii aanu ka filaynaa jawaab waafi inuu ka bixiyo wuxuu ka bilaabay aflagaado inuu kaga jawaabo su'aasha ayada ahayd wuxuu leeyahay qolyihiina qurbajooga fidnada adinkaa dalkan ku haysaan dhibaataan adinka ahayn Soomaaliya ma lahan halkaasuu ka dhaca su'aashii la weydiiyey iyo aragtidiisii walaalkaasi waxaa aad mooday dee xitaa xilka uu hayay markaa ahayd safiirka
يعني وزارة أريبا دي بدأ مركا عن ليها ومهيم قفك قبنا هايو إنو يها قف متلا هايو مرايدي دالكا وحاو متلا هايو وها الصوماليا سؤاشو كتشواب هايو وانو كبحيا يعني شواب وافي وضدكو عين فامي كران وقوقان عين كران إنو كبحيا عيه أحيد أرنتي قفهان سؤال بان وتي مويدين أرنتا مركا دعضي وانقدر يا ريميش حانقو عن صدق إنان كبحو een gabdha fadhiye halka oo xijaabna waa arinta kale ajeeb ka hedo aan ku arkay walaalkaas ayuu markuu saw soo galay wuxuu dabcan u gacan qaada gacantii ka laabtay waxa yiraahdeen een masalana ragga gabdha yar oo labisana way ahaayeen oo xijaabki islaamka iyo quruxdi astaanta ka muuqatay ay ahayd arinta markay dhacday walaalkaas muxuu ku jawaabaa soo gabdha yar oo halkaan ku koray ma yihiin haaba yiraahdeen qaar kood waxay halkaan aanu ku dhalanay een waxaan leeyahay gabadhan waa injineerad gabadhan waa sidaan gabadhan aqoontaan ilayhiin xuri wallahi hadii aad yani umam muqatan buu dad aqoon leh umam muqatan een maxaa la yiraahdaa hadii aad laakiin sida caadiga aad u labisan lahaydeen oo aad noloshii yani aad la qabsan lahaydeen dad wax fahmi karo yani hore u socon kara ayaan laakiin intaad sidaan tiin buu yiri waxna ma qabsan doontaan waxna ma qabsan kartaan waxay ugu noqotay wax madaxayga ka weyn marka walaalkaasi waxaan filayaa xilkaasi arano kulli aragtida qof ahaaneed inuu sa game baan ku rumaysanahay ayadoo halka ay joogto kama hadlin waligaa live kama soo gelin cidna uma sheegin laakiin de magaalada Columbus iyo dadkii joogay oo dhalinyarada oo kasoo qayb galay soo dhaweyntii si xafladdiisi ee dhamaantood aad bay ogan iyo jabeen magacoogii walaalkaas la magacaabay dabcan aqoonyahan waa yahay waa nin aqoon leh waa nin dhalinyaro ah waa nin aan isdhihi karno yacni wax badan buu yuu qaban lahaa laakiin arrinta isweydiinta mudan Soomaaliya waxa lagu ogaataan de shahaado la soo qaato shahaado waa xaashi qofka bilow aadniga damiirkiisa in la itaxaamo in la ogaado shaqooyinka noocaas qofka qabanahayo waa isla xisaabtan kuugu horreeyay aan ku soo celinayno xukuumadda Soomaaliya waxaan u leenahay arrinta iyada ah dee ma garanay hadii la idin keenay oo aad idinku idin wax soo magacaabanin waxaan idin leenahay nagama gadna walaalkaas een ma ahayn de qasab inaad anaga nala sheekaystaan oo na weydiisaan laakiin qofka aad hayr garaysanaysan oo shaqooyinka waliba arrimaha dibadda aad u dhiibanaysaan qof la og yahay paragraafkiisa halka uu ka soo joodo een aad aqoon buuxda u leedihiin inaad ku xulataan baa laakiin ma aha shahaado halkaas ka soo qaatay maya macna ma sameynaysa taas waa hagaag wali walaalkii baan ku soconaa een xukuumadan hal ku dhageed aan wali daba haysan aha isla xisaabtankii ayuu aadan shimbareys maanta diyaar u yahay inuu xukuumadda la xisaabtamo dabcan wixii looga qaldanyay xukuumadana waan xusi doonaa oo shacabku aanay mudnayn xukuumadda inay kula xisaabtamaan ayadana waan xusi doonaa oo labada dhinacba waan dul istaagi doonaa hadduu ilaahay ma aragtay heleshii arrinta iyada een wasiirka arrimaha dibadda hadaba maxaa dhacay een markii aad u tagay arday sababa ama sida meelaha ku qoran aanu arkayno wali waxaanu dul taagan ereyga hal xisaabtanka xukuumadda oo hal ku dheg u ahaa isla xisaabtanki xukuumadda markay hadlaysay waxay tiraahdaa hal nala xisaabtamo xukuumaddan waxaa iska la shacabka Soomaaliyeed hadaanu nahay shacabka Soomaaliyeed maanta diyaar buu aadan shimbareys u yahayno idin la xisaabtamo waxaan idin kula xisaabtamahayaa waxaa tiraahdaan 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro ayagaa iska leh xukuumaddan ayagaa loo baahan yahay in la kiciyo fadhiga laga kiciyo waa hagaag hadaba maxaa dhacay wasiirkeenni arrimaha dibadda Ethiopia ayuu yacni ka soo jeediyey fikirka ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya inay Ethiopia aadi karaan odayaasha dhaqanka Soomaaliya kuwa dhaqanka Ethiopia Ethiopia ina la geeyo waa diidanahay xukuumadda waa kula xisaabtamaynaa mayaanu leenahay Ethiopia uma soconno shala wadno imaadeen waa idin soo dhaweynay waa idin la shaqeynaynaa diyaar baan u nahay inaad la shaqeynaa laakiin Ethiopia naloo raro maya oday dhaqan marka Ethiopia loo celinayo awa dhalinyaradii dalkan iska lahayd oday dhimanahayo markaad si furaha ku sii rogtood injiin hor la saartood Ethiopia u dirtay dee awa dhalinyaradii aad tiraahdeen 75% ummadda Soomaalida waa dhalinyarada aad tiraahdeen aaway miyaanay meesha xuquuqdoodii ka bixin miyaanay ahayn Ethiopia tii aanu ka cararayna oo aanu aragnay cadowga koowaad inuu ahaa Ethiopia dowlad baanu nahay daris ah sida dowlad in loola xisaabtamo diyaar baanu u nahay xisaabtanka koowaad oo aan idin kula soo noqonayna waxa weeye
wasiirka arrimaha dibadda fikirka ka soo yeeray oo Ethiopia odayaasheena dhaqanka inay aadaan heshiisyo ka soo saxiixdan waa garan karaa Ethiopia haday tagaan Ethiopia uma socono yaa nalo rarin diidnay ma rabno xukuumad idin ku taageerimayna waa xisaabtanka koobaad waan idin ku soo celinay waxaanu leenahay walaalkaas xilkaas ma geeyo idin dhimayna maalo walba wasiirkeen oo mid kale bedela laakiin de wasiirkiina idinka xukuntaan waa ognahay baarlamaanka ma xukuntaan laakiin golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuma waxaanu leenahay maayo waanu diidnay odayaal dhaqan ee Ethiopia tagi kara ma jiraan Ethiopia waxaanu kala hadli karno oo aan heer diblomaasiyadeed iyo dowladnimo aan ahayn oo ka dhici karta ma jiro markaad geyso odayaan waxna qorin waxna akhrin damirkiisu halka marahayo oo arkayna dalkeena burburka maanta ka jiro waxa uu ka socon laayo oday inuu yahay empowerment markaad siisid oo aad dib u ogolaato Ethiopia inuu tago diyaarad saarto daadeer maya maya taa yeeli mayno waa xisaabtanka koobaad xukuumadda hana ogaato inaanu soo joodno inaanu arkayno been ugu sacbin mayno wixii wanaagood qabataana waa idinku taageereynaa wixii qaldan oo aanu arkaynana waxaanu leenahay waa idinka diidnaa taas aanu idin sheegaynaa waa isla xisaabtanka xukuumadda fikirkaas nagama gadman doona ma yeelayno ma dhici doonto uma soconno Ethiopia uma soconno waanu diidnaa taas waa fikirka aanu ka qabno isla xisaabtanka waan idinku soo celinay idinkaan idinka sugeynaa inaad nooga falcelisaan arintaas oo aad maxaa la yiraahdaa wax ka bedeshaan mabda'a asaga walaalka xilka loo dhiibay waxaanu leenahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayada dalka ka fiirsadaanu idin leenahay markii hore aad ku degdegteen mar labaad baad ku degdegteen qaladaadkii degdegiinana taas ayay keentay waxaanu leenahay waa idin kala xisaabtamaynaa arinta iyadaa ma ogolin shacabka Soomaaliyeed waa ogaa qoliyaha mucaaradka maanta waa qaadanaya arrintan way ku raaxaysanayaan waa dowladdeedii inaan saxo waa waajib isaaran wey inaan saxo wixii qalad ah aan arkayo dalka laga galahayo waxaan leeyahay warmaya xaq baan u leeyahay muwaadin baan ahay damiirkayga nool ee qof ahaaneed ayaan iga aqbalaynin inaan raalli ka noqdo ummadda Soomaaliyeed in lagu hago wadada qaldan marka haddii aan arkayo taas waxaan leeyahay waa arrin jirta oo qalad ah walaalkaas wasiirka arrimaha dibaddaana waxaan leeyahay war Soomaali baa tahay adeer odayaashaada dhaqanka Ethiopia ha geynin odayaashaada dhaqanka ha horseedin Ethiopia dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan badaha ku dhimanaysa xabsiyada ka buuxdo ha laga soo daayo xabsiyada ha loo abuuro shaqo adduunka waddanka sidii maalgashi looga sameyn lahaa iyo nabadeeda iyo horumarkeeda ha laga shaqeeyo laakiin Ethiopia nooma soo wado umana socono mana yeelayno arrintaasi waxa weeye kulli ummadda Soomaaliyeed inkastoo waxaa la yiraahdaa damiirkii Soomaalnimada uu dhintay waxaan isleeyahay inta Soomaalnimada ku jirto arrintaasi way ka damqaysaa way diidan tahay waanu soo toosnay waanu soo joodnaa waanu taaganahay ma aqbalayna mana aqbali doono go'aankaas waxaanu leenahay waa wax kama jiraan waa wax kama waxaan wax laga soo qaadi karin wasiirkaasna waxaan leenahay walaal Soomaali baa tahay Soomaalnimadaada Allah kugu koobo awooddaada iyo dhaqankaada iyo sharaftaada Allah ku tuso maalinta aad Columbus nala hadlaysay xogaa qabaa kaa muuqday Soomaalnimo ah waad soo dhaweynayaa wixii qab ah in la isku tashado in wax la qabsado hadaladii bay ka mid ahay ma diidanaytan iyada ah in la isku tashado waa wanaag laakiin isku tashigu ma aha odayaasheena dhaqanka inaad dib u soo celiso waddankan dhalinyaro iskale dhalinyarada Soomaaliyeed in la shaqaaleeyo in ayaga la abuuro in dib loo kiciyo taa weeyatan aanu kaa sugeyno wasaaradda arrimaha dibadda waxay u dhisan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaa la yiraahdaa daroogadu laysay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay cadaanku guranahayaan yurub dhalinyarada ilmihii Soomaaliyeed dhammaantood waa la gurtaa wasaaradda arrimaha dibadda waa arrinta shaqadeedu taas weyn inay qabato ma aha oday reebaadiye oo geed hoosti fadhiyo oo maxaa la yiraahdaa wax badan oo uu ogyahay aanay jirin in Ethiopia aad maanta dib noogu soo celiso noo keento maya taa kaa diidnay taa ma shaqaynayso waa dhaliishii ugu horreysay aadan shimbareys u joodinahay xukuumaddan wey waxaanu leenahay ka fiirsada arrimaha iyaga ah waanu idin saxaynaa wixii qaldan waxaanu leenahay maya waad ku qaldantii baanu idin leenahay wixii wanaag oo aad qabateenna waa idinku ammaanaynaa horey u socdaanu idin leenahay laakiin durbaan beena tumi mayno taasaan idin sheegahaya aadan shimbareys diyaar uma aha gurbaan qaldan inuu garaaco aadan wuxuu diyaar u yahay wadada wanaageed nagu wadaana inaad idinku taageero wixii qaldan oo aan arkayna inaad ahdo waxaasi waa qaldan yihiin waa fikirkayga qof ahaaneed ummadda Soomaaliyeedna kulli waanu soo qaban doonaa fikirkooda ka dhiiban doonaan haddaba xukuumaddu waxay tiraahdaa hanalala xisaabtamo ayada laftigeed ereygaas ma ku qaldan tahay mise way ku saxan tahay dabcan si haddii loo fiiriyo way ku saxan tahay waxay ugu saxan tahay ayadaa waddanka xukuumaddu ah ayadaa kitaab ku dhaaratay
ayada doonaysa marka inay dadka kasbato shacabki soo jiidato sababta ay leedahay marka anaga la xisaabtamo waa soo jiidasho shacab laakiin maxay xaq u leedahay xukuumad ahaan waxay ku shaqeynaysa oo ay leedahay xuquuqda ka maqan maxay xuquuqda ka maqan waxa weeye war xukuumada mashuur baan u siinaa maciidan baan u nahay ma garab istaagno boqolkiiba boqol dhalinyaradu ma raacday oo ma taageersanta fi qalbi ahaan inaan taageersanahay boqolkiiba sideetan ha laga soo qaado laakiin yaa bixiya canshuur xukuumadan canshuur qaadan ma xukuumad baa seena la xisaabtami karnaa waxaanu leenahay marka dadka soomaaliyeed ilaahay wax siiyey ee dalka ku nool iyo xitaa kuwa dibadda jooga ha la taageero xukuumadda wixii ay ku shaqeyn lahayd xukuumaddu waxay ku shaqeyso lacag ay samaysatay bangiyada ugama buuxdee canshuurta markaanu bixinna ayaan la xisaabtami karnaa xukuumadda waxaan oga qaldanahay waxa weye inaanu bixinno canshuurta inaan soo dhaweyno inaan dowladnimadeenna taageerno taa weeye midda iyaduna maaragtay ka maqan oo ay xaqa noogu leedahay annaguna waxaan xaq ugu leenahay abnigeenna inay sugto caafimaadkeenna inay ka dadaasho biyo nadiifa inay na siiso inay ilaaliso xuduudyadeenna sharafteenna iyo jiritaankeenna inay ilaaliso xukuumadda intaa weyntaanu kaga fadhinno laakiin intaba maxay ku shaqeeyaan dhaqaalay ku shaqeeyaan dadkuna waa inay bixiyaan dhaqaalaha xukuumadda marka waxay xaq ugu leedahay dadka inay bixiyaan canshuurta qofaan canshuur bixinna xukuumadda lama xisaabtami karo haddii ay taha xukuumaddu moog tahayna waa u sheegaynaa wixii xuquuqaho ka maqan dabcan waa muujinaynaa wixii nooga maqanna waxaan leenaa waxaasaa nooga maqan waa hagaag waxaan u gelaynaa markaa inaan soo qaqabanno akhyaarta laakiin inta aanu soo qaban toobiga labaad ayaan iyadan cabdul cararahaya oo ah somalilan xukuumaddii ama jamhuuriyaddii iskeeda isu magacowday ee somalilan ayaa mid kale isaga dul magacowday oo laga dhisay qurbaha soomaaliya waa hagaag nin la yihahda martin ayaa hadlay oo gobolka minneapolis ama minnesota magaalada la yihahda degan waxaan filaya minnesota inuu degan lakiin gobolku waa minnesota laakiin minneapolis inuu degan yahay ayaan aada u rumaysnahay wuxuu sheegay walaalkaasi inuu madaxweyne ka yahay laakiin magaca martin laftigiisa u baahan baaritaan lagu sameeyo martin magac soomaali ma aha hadduu islaam yahayna kolley magacaas qof ahaan ma soo dhaweynahaya martin siday doontaba ha noqoto waa nin aqoonyahan ah sheegtay markaas inuu yahay madaxweyne cusub ee somalilan oo dowladda dibadda ku maqan ayuu ugu magac daray dowladda dibadda ku maqan exile government ayuu ugu magac daray tii hore ayaan somalilan dalka ka jirtay ayaan dowladda haynan aqoonsi adduunka ictiraaf ka helin qodobo badan ayuu sharaxaya oo uu leeyahay waddankaas xilligii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay ayuu ka sheekeynahayaa uu leeyahay dowladda france oo laga qabsaday waddankeeda ka carartay oo xaggaa u carartay yurubta kala gashay sida ingiriiska iyo talyaaniga meed ahayd talyaaniga inay galeen baan filahayaa ayaa halkaa ka samaysto halkaa ka maamulahay iyagoo dalka ka maqan laakiin dee kuwaasi waxay ahaayeen dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka ka diwaangashan ayay ahayd siduu isu waafajin doona anigu garan mahayo somalilan oo iyaduba ictiraafaynin inuu yidhahdo exile government baan ka dhex samaystay isku sii duub isku soo duub waa dhibaato hor leh waa tafaraaruq hor leh dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ogu baaqahayaa nabad waxaan ogu baaqahayaa hubka in la dhigo in la xisaabtamo miiska wadahadalka la yimaado ayaan ku baaqahayaa waqooyiga soomaaliyana waxaan leeyahay walaalayaal waxay u eg tahay markan in maarata dadku kaceen caburkii badnaa aanu ka hadlaynay ayaana taadalisay sidii aniga ila tahay fikirkaasna waa ka hadli doonaa dad baanu kolley ka soo qaban doonaa waxaan ka digahayaa aadan shimbarleys in badan baa laga yaabaa dadku inay yaqaanaan marka uu macaan yahay marka uu kaftamahayo marka uu soomaaliga yahay shaqsiyaddii halkaa isoo caydo waa ka digahayaa intaadi tirahdo inaan ku dhihi doono ayaad la soconaysaa waa idin soo qaqabanhayaa waa idin soo dhaweynhayaa aad baan idiin salaamahayaa haddii aad gadaal uga soo biirtay barnaamijkani wuxuu ahaa la xisaabtanka xukuumadda maaha inaanu cayno hebel baasaana heblaayaa kana inaan idhaahna maaha fikirkeenna ayaan ka dhiibanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu arkaa inay la yacan tahay waa aragtideeda qof ahaaneed markii horea lagu degdegay magacowgeedii markii dambe lagu degdegay soo xulista cidda loo magacaabay waa fikirkayga aadan shimbareys xor baanu ahay go-aamada ay qaadatay iyo meelaha ay ka hadlaysa ayaa idiin muujinayso waxaanu leenahay isla xisaabtankii dib baa noogu celinay xukuumadda arrinta iyada ah ka hadla dad badan ayaa codsanahaya in lasoo qabto waa hagaag waxaan soo qabanahayaa markaa qofkii ugu horeeyey oo ka dhiiban doona fikirkiisa waxay doonayaan in lagu daro waa hagaag qofka u koreeya ayaan soo qabanahayaa inta kaamarada u saaran tahay ee aan soo qaban kara ayaan ku hormarahay waxaan soo qabanahayaa nasteexo kayro ayaan soo qabanahayaa nasteexo ku
waxa laga yaaba dad badan ba yani codsado yiraahdo hal soo qabta laakiin aanay dhicin in la soo qabto dadka waxaan u sheegaynaa hadii aad haysato iPhone-ada dambe uu yahay ama taleefannada badan gudub u dhig saa gudub aad u dhigto uu ku soo qabanaya laakiin asagoo sidiisa u taagan waxa laga yaaba inuu soo qaban maartay hallo assalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سؤال وأول على هذا بنقول السلام يا هلك كسو هلا يصدق عن مقع هذا واركا إيه هلك كسو هلا ودن كفيل لنا كسو هلا يا إن رنتي أدب نوفر حسن هاي برنامج جدا إعداد هني سيد روح على نيدتك كل حين مرت على فيسبوك يعني مرور بكفر حسن توبي جدا كهاد لي سيد رنتي هدا أقول كلا توبي كربت كهاد لي سهل توبي عن رأينا عن قاتو oo ah dalisha dawladdu waa inaad ku taageertaa wanaagga ay sameysay haddii aad ku aragtid wax qaldan waa inaad ka saxdaa waayo hadii aad ka aamustid oo aadan dhihin yani dawladda wax qaldan ma sameeynin daboladeeda aad qarqarisid waxa yani waxa anaga noo fiicneen adigana ku fiicneen waay marka waan kugu taageersanahay topikaaga iyo hoos aad wadid aadan shimbira marka waxaan ku leeyahay hoos كسيوت إن شاء الله حنسينا جانس تذكر كلو إجا تنبيه. أدي عاد أيام ما هتصنتها الله كحفظها الله كدوره. ودل كأني إن أنا وذا يستأجنو قدم قنو حلقي بعد تبدأ نماتي أركان. سما ذا دبع هذا إلى ذا هي عشرتو آه. هدي على قف سياسي عك هذا الشو لب كنا حيستو. قبيل بوهلا هي قرب بوهلا هي. بلا عدم بحوك عيسو حلو ولا قبيل يستعطي حق أنا أتكن على سدانا تهاي. عده دون تقط سوق هذا تقبيل بين غنيسة لكن تنكلية سومالي دي لتوا قبيل كم عدقو عدة واحد من أقسم بعض سمينا سوايو مواد سومالية بعدهاي عد كاحك تماله عن كان قبيل كده فاعية هي كان شعب سومالي دولد ولو السمينة هاي سان أبنا هاي السيدة هاي بمركة دولدة وانا كده وانا كتاجرنا وانا ديركلنا وانا وهم بلينا daliisha iyo toltoleelada meelaha ka muuqdana waa inaan toosh ku ifinaa si loo saxo waayo wixii hadii aan la qabanin hadii aan laga hadlin waxa waa wixii way sii badanayaan farahana way ka baxayaan laakiin se hadii wixii laga hadlo dawladana la dhaho waxaas idinka qaldan iska saxa waayo dawladda anaga waxay ku joogtaa codkeena haddana codkeena xataa aan awoodin oo ay baarlamaanka soo doorteen codka shacabka lagu soo doortay marka dawladda daliisha ay muteesan tahay ama qof bin aadan qald waa ka dhici kara lama dhahay muxuu qaladkan u dhacay sabab buus u dhacay isma weydiinayo laakiin sawa in la dhaha waa waxaan waa anaga marabno raalina ma kanihin waa in taloolada jirana laga saxaa ma fahanta aadan marka anaga mucaarad manihin dawladda waan jecelnahay dawladdanadi waaye waxa waaye garabkeedan taaganahay maanta waddankeena heer ku taagsan yahay waa heer aad loogu farxo runtii dawladdan maanta heerkan soo gaarsiin dawladii ka dambeeyay xataa way dadaaleen qaar allah ka siiyo laakiin waxa waaye dawladda maanta jirta waa dawlad u baahan tahay taageerada shacabka shacabkana waddanka jooga iyo dadka dibadda jooga qaasada dadka waddanka jooga ganacsatayaasha dawladda marka lala xisaabtamaysa haddii carabka ugu dhufato waa marka cashuur waddanka dhaqaale la geliyo cashuurtii la sii waayo haddii cashuurta aan si toos ah u bixino wadooyinkii baa noo dhismaaya caafimaad kibaan helaynaa ciidan kibaa waxay yeelanayaan quwad waayo dawladdan banki lacag ugu jirta ma lahan mana dhaqaalaha waddan burbursan sida uu kusoo gabmana aad bay u adag tahay marka dad waxaa jira facebook haddaan life ay maqleen sheekada waa la iska soo gelaa wixii doonaan la sheegaayo horta garbahaaga malaa'ig baa saaran ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowm qiyaama wuu ku xisaabinayaa ma fahantay marka wixii qaldan adiga haddii aadan waxa aadan make sure u haynin ma wanaagsan inaad ka hadashid ama inaad falanqaysid maanta soomaaliya heerkay taagan tahay waa heer maasha allah aan ka gaban karno inkastoo annaga dawlad macaankeeda iyo dawlad jiritaankeena aan arkin laakiin haddeertan sifadii dawladnimo iyo carafta isaasaanteeda waan dareemaynaa marka dawladda waxaan ka codsanayaa dulduleelka iyo codka shacabka maadaama ay tiri anaga shacabka codkeeda ku shaqaynayaa waa inay yacni meeshii qalad laga sheego way aad bay u dadaalaysaa meeshii tuhun yimaado in banaanka lasoo saaro aadan taasaan aaminsanahay dadka qabiilka uqdada qalbigii kaga jirtana waxaan leenahay haddii qabiil aad qofkan ugu dooteesaan aad dembigiisa qabiil ahaan aad u qarisaan waxaa waaye aakhira meel xunaa geyseen
أدون كنا مجي سهاس ودعاء لكن سقف كاي هداد قبته ذو حنقان سقف هذا ونعكسن قف كي سقف سانكرا دولة دي سن دي سانكرا مركز قرسوني ما نسا لكن هذا الآن سداء وحلي نستيحة سداء وحلي دولة سداء وحلي شاكرا أنا وحنا هنا كم ورقبتي صومالنا كم ورقبان ما فهمت لكن دولة ده وحواي كنت إن لا شجع لما ذكر دولة كان مقلدنا ملائك ما أهان ما فهمت وبن آدم لكن سوى إن لقبتا الله ور أصحابي وحاس إذن كقل ده إسكسها دتك الدولة أدونا أما معارف طلعة أما حل دبانة وكجرانة وإن يغنط أشياء لكن ما أهان دولة ساس بحي أسميسي قلت بي سميسي وإن موشين لغاية وإن ساس لسميان نو وحاوها قلت كي أنا غنى قدعي أوكي أذيكي بقى مرك مير إيله إيجي دهدان قلدمي إيقا بقلت كودد قلدنا كسو عطاهي كلي حيدي لكن هدا ودد قلدنا أنو كسي سعلا aad qayliga problem keesid aniga wadadii hore u sii qaada because waxaan leeyahay waxba iga ma gelin samaha dantayda hore u raacana laakiin naxariista kelmad wanaagsan taa ilaa walaal wadadan way qaldantaa saaquu ma fiicniyo yaani sulcadaad isteen ee taada kuma jirto qofkii kelmadda naxariis buu dareemay wixii inuu dib u soo xata wixii shoonaya qof istixiya ku jira bini aadamka marka ninkii haday ah carab ku dhufatay dhaysa gabdhaha way xijaabnaayeen ugu salaamay waxaan u arkaa horta qaraarka keen ma fahantay nin weyn oo jacal ugu dhajiyay waa inuu jacal wuxuu iskaga fujin lahaa keen ma fahantaas waa gabdhaha u jaayfaysanaya una dhahaya jahiliin waa gabdha wax barteen ma ahan marka waxaan leeyahay rag xilka loo dhiibtay dadba xilkan idiin dhiibtay ee ma ahan adinka dantiin inaad fiisataan dadka xilka idiin dhiibtana sidee tahay ugu adeeg laakiin hadii dhahdaan xilkan maanta taymkeena waaye ogaad annaga waxba idin ka maran laakiin maalinta maalin aan ahayn oo maxkamad rabil idin soo taagayo baal idin ka xisaabtamaa waayo xilka qiimaha uu leeyahay yacni dadran sanaan leedan nin walba kumuusan orteen qofka shaqsi milkuu yahay dembigiisu qaadi waayo marka ummad dhan ka waran madax ka noqdo ilaahay subxaana watacaala mas-uul ugu saaro yaa qancin kartaa qasab waa lagaa qof bini aadan wuxuu kaa tabanaa laakiin qofkii adigoo qancin karin waa ogeedan asxaabihii way ka carari jireen ayagoo yacni iska ilaalinaya xumaanta dhoorsoon dadka caawinaya bay haddana ka baqi jireen in dulmi loo soo raaco marka aadan dad badanaa ku jiro leynka anjaani siinaya waxaan leeyahay soomaaliyeey wixii qaldan iska qabta wixii qaldanna toosh ku ifiya dadka qabiilka ugu doodayo dhahayo waa qabiila ninkaas lagu caaya ama qabiila dowlad looga soo horjeeda anagu dowladdan dowladdeena waay waana jecelnahay inay noo jirto noo joogtaan rabnaa marka waxaan leeyahay wixii qaldan hala qabto laakiin mucaaradnimada qaldan ee shaatiga loo gelgelinayo kale hal iska daay soomaaliya soomaaliya ha jirto ha waarto cadowgeeda allaha qabto waxaan leeyahay ummad soomaaliya isku tashtaa meel walba joogaan dadka waddanka iyo dibadda jooga waxaan leeyahay muhiimadda waa ciidanka iyo ciidanka taageera haddaad ciidan quwad la heshaan waa waddankiina awood leh laakiin haddii ciidankiina uu noqdo ciidan daciif ah waxaa waaye dadka darisyada iyo dadkala kuu talinaya marka haleeyada soomaaliyeed soomajeestayaasha geesiyaasha soomaaliyeed naftooda noo huray qoraxdaas noo jiifo annagana guryo aan ku jirno ha loo huro waqtigiina hadday dhiirigelin tahay hadday taageero tahay haddii ee maal tahay hadday wax walba tahayba wiilashaa soomaaliyeed ee annaga aan maanta daraadood aan ku joogno waddankeena cadow badan baa nooga baqay haddaysan maanta ayaga jireen magac soomaali ma jireen ee marka wiilashaas hala taageero hiil iyo hooba haddii xataa aadan hoo u awoodin ku taageer hiil haddaada hiil u awoodin xataa duco ugu kaalmee ma fahanteen marka soomaaliya hal istashto aad ba aad abwaankeyga sharafta leh fanaankeena aan ku faano aad baan kugu mahad celinayaa aad iyo aad waad mahadsan tahay maasha allah kheyr ilaha ku siiyo well said fikir wanaagsan waad mahadsan tahay qof kale ayaa soo qabanaya inshaallah abwaan hagaag waad arkaysaan gabadha soomaaliyeed sida fikirkeeda saliimka u yahay waxay ugu raacday fikirka ah in xukuumadda wixii qaladaada hoos jira iyadoon la caayin iyadoon la dhibaatayn si saliima loogu sheego maasha allah waa fikir saliima aad baad u mahadsan tahay walaal hagaag sida loo kala sareeyo unbaan usoo qabanhayaa boqorka milano ayaa u sareeyo boqorka milano ku soco boqorka milano
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبو وأم خسرامي عادي أدب خسرامي عادي يوم مضى ماشي كتير تبع عادي أدب خسرامي. وأنا كاك هذا يعني قوقها لا يعطيك هذا وأنا كاود قارني أدنى وخسرامي. أمر كم ميلان وكل ميلان أشوف تأسيده كم وقت تيتل كذا سودو. وندو وندو. غردا في عنا ونعكسنا سلم كاي نسوي شيء سنة وأنكوا راح سنة هاي. نرتا مضى الصومالي الملك ستوتشو كتر توند عينا لهينا بركيا لنا هاي لهي قبيل ك يقرن ك يقبيل الدن إن حفستي دباتين وربتي نقول لهينا قدر القاضي وما سيب قرن أو نزل تالوي المركز تبع قبيل هذا سادوك إنك ربتي وحلينا هاي لهينا قدر القاضي له تاس مركز لبعضنا إن شاء الله فرت على سكرب قبته كستي أما عيدا كهاتو أما قف كستي أو سوماليات أو دباتيسن نحلا تاجر لنا هاي أو تاجر لوف fiyo because adii qofkan aad qabiil uu ku taageertay qof kasta aad qabiil uu ku soo jeedo ee aakhirada waxba ma shaqeysan qabiil uu ma shaqeysan laakiin aakhirada dad shaqeysato qof kasta oo Soomaali oo muslimna al xasarad uu la baxdo deewa wax aakhira ku yaala wogtay laakiin adii aad tiraado qabiil uu baan wax ku bixinaya ama qabiil aad wax ku taageerto ama qof xun aad qabiil aad u horseedo ولالك حتى ده قبيل خرس ده ترى ولالك يحسين هذا ترى حتى وادبات موجت يا سوينا سوينا حرتشين إن أمد الصومالية المركز يجوتو إن دولة الطاعيرة هذا جد بدون معصم هاي دولة السفي عن أد برمجش كون أحسن هذا قصة قيب جلسي أد أد يوسع السنتي أد بنك أجاب حد علني يا أمد الصومالية نحلا يا هاي عيدا كرت على الطاعيرة ودون كرت عيدا كوا سكور تيجي على رقعة دنيا دم ركلا شو وين السكور تيجي لستة ودنيا ده السكور تيجي مخلد لستة واحد كستي عمق واحد كستي واحد كور تيجي ساعة هذا هو واحد كستي كور تيجي ساعة أكيد هذي هذا السكور تيان الحين أو الصوماليات أو ملات كلها ينشرين وارد باتو وقت أركا السكور تيجي أنت دبده شو كتة أنت كده شو كتة بحالة تاجران لاي قبيل كان على جتهو een maanta dawladdu ugu fiican tahay farmaajo oo hoggaamiyo iyo qeyre ila iska dayaan leenahay umada Soomaali aanu aad baan ugu faraxsanahay waan taageeraa taageero joogsa waanahay si macaan oo taageeraa waayo umada Soomaaliyeed wixii ama Soomaali ka halaawo iga halaawo waa walaalkay Soomaa ya marka umada Soomaaliyeed aad oo weyn aad oo mahadsan waxaanu ka hadlaynay xukuumadda isla xisaabtankeeda هذي أنا أرينا طبعاً واحد ضد لي الله وحق حكومة ده وحنو لأن هاي غلط كاسيا وأكيد ناتو صار هن وزير الدارمة هدي بدأ وزير كارمة هدي بدأ الصومالي أيه يوتيوب يكشف شيء وضيع شنو عنك الصومالي لا يوتيوب يتيجي كران لص وشير كران وضيع شنو عنك يوتيوب أرينا اسمك حساسية ده وحكي عنا ساقف قصو الدمير لأو الصومالي أو أركيس الفكر خلدرنا يتعي حكومة دوحان وسوى تشوديني أرين تاسين إيسان هاي نارين ونكسن وهي بقول كيبا تضباطن إيشان تدك سومالي دا مانتو نول وادالين يرو صح هل كأيغا اللي انكورج غرين لها لقودي رجون لها إيسان جيدا مدى قرطان لو أبور لها الشقو بطاها وحاكو دمانا هاي مالين وليبا وادالين يرو دا إن السوماليات بقور كم ملانو ديبو حانكو ويدين دونا كلي تليارغا شوكتابا قياسة هيا صح أرتا وارونتا واربوان ويا وحويا قف كبلان قبل كده دولة ده وحلا تصي معركة دولة ده مكان دلدلة لا تصي قارق سومالي وقارو حي أص قارو حي كيف فهم يعني إن القبيل قف قوة تاكتي إن القب إن الدولة دلش وق الله ده وسيرة داريم هدي بده ورحق عسى خل ديهين إن لو قايليو وفي عنت عادي جو عادي كسنية ننعول أكسن مكاد قف قارو شغل يسوق حاجة ونعكس هذا عادي كسنية أما
wax fiican oo daa aray wanaagsan oo dhalgala adigu oo muhiimada oo aasaasiya oo iska reebaya in wanaagsan tan aad ku hadasho oo tiraahdo in halkaas ay naga khaldan dawladduna waxa wax ku noqon karta waa dadkeega in qof kaliya waa shakhsi waa adiga imi kaado ku igmo noqon kara madaxweyne noo noqo hadaan ka hadno barka war mad wax kasti de qofkii meel kasta la galeysa marka qofka dal tiraa warsan u socosta loo jeesta sanay noo tara marka maskaxda la isku geeyo oo maskaxda reega la isku geeyo waxaan qoraysaa wax munadala oo bulshada isla shaqeyso oo dawladdu isla shaqeyso ilaa gudaha ilaa dibadda wax kasta kaabad kasta la soo dhiso dawladdu horumar marba gaadhaysaa waana fikir wanaagsan hal su'aal baan weydiinayaa sax sax sida aan qaybay waan iska qiyaasay inaad tahay dhalinyaro soo tahriibay maadaama aad tirtay aniga aan joogaa waa aqliya wax xisaab un baan isu geystay moogta haa war waa soo tahriibay been maba sheegaynaba waa soo tahriibay wadada weyn wax soo marnay matriinka iyo saxadi weynaa yaan soo dhex barnay kulli dadka talyaaniga joogta un badan tahay waa dad soo maray aad soo aragtay mise kulayl iyo cadaab aduun baad soo aragtay wallaahi waxaa kama sheekeen weyn taas waxa weeyaan qof markaad joogto unbaad garan kartaa waddankaagii macaanku lahaa sharaftuu lahaa wanaagii iyo cisigii iyo sharafti aad haysatay iyo maxay ahaan qof dee bini aadan lahay laakiin halkaa markaad joogto qof bini aadan ma tihidba bini aadantinimadu ka tegaysaa qof la haysta noqonaysaa sida xoolo kale xiraysan su-aal kale aan kugu soo celinhayaa haddii dalkaadi maanta ay aad og tahay kolay nin wax bartay oo ilaa dugsi sare ugu yaraan ka baxayna waa tahay saan qaybahayo laga yaaba inaad jaamacad ka baxday haddii dalkaadu uu nabad ku ahaan lahaa dabcan waqooyi waa nabad marka si loo fiiriyo oo hadda yani xabadu kama socoto laakiin haddii shaqo aad heli lahayd iyo nolol ilaa nolol baad raadinaysa naftaada waxaad khatarta u gelisa waa nolol inaad hesho soo ma ahayn ha waa runta waa runta haddii marka ummadda soomaaliyeed gacmaha is wada haysan lahayd oo ay wada shaqayn lahayd oo walaalnimadeeda iyo macaankeeda ka wada shaqayn lahayd maadaan soo tahriibi lahayn baan qaybahayaa de absolute taa cidna ma soo tahriibteen qof kast ta waqooyi joogta xabad unbaa ka maqane dee qofka waqooyi jooga waa nabad alxamdulillah horta way fiican tahay nabad wanaagsan waa la haystaa waalaiskarab degan yahay laakiin halkan waxaa ka maqan cadaaladii iyo sinaantii iyo dadnimo iyo qofkii wuxuu shaqo ku heli lahaa maba jirtaba dowladnimona maba jirta dowladnimo qofku maamul baa jira maamulna waa qof reer yarun haysto ama qof keliya reerkaana tashaha dhigaysa waa reerka meesha dabiro masaxaysa waa reerka qofkii markuu reer wada noqo qof kasta uu soo tahriibaya wuu ku kalifisa inuu qurbaha iska soo qabsado moogta su-aasheeda labaad baan marka maadaama aad tahay nin dhalinyara oo kasoo jooda waqooyi galbeed soomaaliya jamhuuriyad kale ayaa isku magacowday qurbaha oo la yidhaahdo midaynta maxaa la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee soomaaliya ayagoo weliba sheeganahayo ururkii magaca lahaa ee ciidamad ahaa ee waddanka maxaa laha ethoobiya laga soo hogeeyay sn magacoodi qaatay ama somal huwantii maxaa la yihahdaa somalilan maga la magac baxay nin baa waddanka maraykanka ka hadlay magaciisa hebel hebel martin la yidhaha martin kulli magac muslim ma aha nanasbuska noqon karaayo waa la bixin karaa magacaas laakiin magac wanaagsan magacaanba ka dhigay markaan maqlay ninkaa marka qurbuhu iska magacaabay wuxuuna leeyahay gebi ahaanba daladii gobollada waqooyi dadkii wada deganaay oo dhan baa fikirkan ku midaysan jeegaan wax la yidhahdaa waddanka qabsaday kuwaas aanu ka tuuraynaa talada qaramada midoobey baanu la hadalnay adduunka oo dhan baanu la hadalnay arrimahaasuu ka sheekeynaya sideedu aragta arrintaas ma cadaalad darro yacni lagu sameeyey buu ka sheekeynahayaa meesha fikirkan ma ku taageersan tahay ninkaa uu ka sheekeynahay oo in tada laga diro nimanka hadda meesha haysta jeegaanta la magac baxay see u aragtaa war horta wallaahi jeegaan la-aanteeda jeegaan la-aanteeda weligeedba horta jeegaanta weligeedba iska taagnay u tani maanta qaar unbay arkay imiko qaar dhexdooda unbaa ku yar dhex qaday oo waxaa la yidhi qofku haddii xumaan loo heshiiyo ma aragte beriba waxaa la yidhi saddex baa meel wada jooga moogta mid waraaba midna labo dibi bay ayro way cadcadaayeen midna wacadaa midna madoobaa markaasuu kii madoobaaba wuxuu yidhi waraabii baal kaa madow buu dhahay dibigaa madow aan cuno cadaankii soo lagu soo jiitay moogta yakii madoa wuxuu yihi de maalintii dambe wuxuu dhahay war maalintu kii madoa loo soo dhigtay wuxuu dhahay aruta ba dhimen maalintii kii cadaa baa dhitu dhah
moogtay marka Soomaaliland dadku way iskaga hadleen un maal wax meesha xulwaaya ma jirto been iyo boobaha luwaya alaab qoran taasba Soomaali qof waxna Soomaali kuna jaxmaarag oo ku dhahaa war Soomaali ma kuna jaxnay oo kama soo tahriibayna oo kuna jaxay oo la shaqaalaysiinay ama dulnimo marka waxa leedahay qoliyaha dibadda iska magacaabay bagayso magacaabeen baad u aragtaa fikirkaada qoliyaha dibadda waxbaad ka maayo masaakiintii dadka marka wax dhimaan sawirba maayo waa qaar mar hore soo tahriibay oo wadanka soo qabtay dhowr shilin heelo urursaday qof dhowr shilin urursaday ku dul urursadada adu dooro ugu dul daadaa waxa warma haya kiisi walaalkii dhibaatna warba ma hayaa saka warba ma hayaa waxa warba hayaa koodi Bartalo ya ku xigo wariyaan soo laa sida loo kala sareeyo baan u soo qabanayaa sidaas ay cadaalad ila tahay dabcan waa u sareeyo Muna Maxamed Cabdullaahi Muna Maxamed Cabdullaahi ku soo bood Muna Assalaamu alaykum Muna وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أديت الله يستي برنامجك طبعاً هلق على كلا خبصه. لبتهم بقمبان وكهل لين لا الحساب تنك الدولة ده. وأهدي إن طبعاً وحي قلادو عنو أركينا عنو وشيء إنه ده حنور هلق على سي قلاد بكتشره. وعينا قلاد يا صاحب قربان وطمين وحي قلدنا عن تلمانه وحي وناقوا يا خبتنا عنو كو أمانه وخذب كان كله. waa Soomaaliland jamhuuriyadda iskeed isu magacowday mid kale iska sii dhex magacowday labada topic aad rabto ama labada dad rabto yaani soona gaabi waad madax banaanta inaad ka hadasho walaal waa saxarta waxa salaamaya adigoo abwaan aadan ah shimbraale iyo dhamaan inta mujtamaaci dhageysanaysay ku jirta muxuu hayay sidkaagan salaamu alaykum horta aanan aadana anagu mid banaamisanahay waxaan aaminsanahay dawladdii timaadaba in la shaqeeyo si wanaagsan dadka mucaaradka badan ma yihiin dawladdii timaadaba iskaga mucaarada iyagoo waxa la waxay u hayaan jirin ba hebel ba ku mucaarado reerkayaga isaguna ku mucaaradaya ma faanta laba siyaabood bay mucaaradka Soomaalida ay isugu jiraan sax actually saddex baan ilaahay in la yiraahdo aqmadhiga oo wariya aanad u jeclo saaxiibkay ah aya wuxuu soo qaatay amin barnaamij baan daawanayay wuxuu soo qaatay ereyga macda la yiraahdo macda markii xagga kale loo joodiyeen waxay noqotaa waabay noqotaa Soomaaha ha marka umada Soomaaliyeed buu yiri waaba markii hore wuxuu yiri macbay dhiganahayaan buu yiri ah buu yahay muhaafid sax mu'aradi muhaafid maadi unde wada dhinacba waxa kale markii loo bedelana waa mu'arad waa mu'arab xagga kale markii loo bedelana waa wadani moogta waa laga dhigo waa halkii erey buqaato marka wuxuu yiri qofba caawi wuxuu yahay biyo wadani soo u taageeraayo u leeyahay Soomaaliya hanu la tahay israacdo calanka ugu ee xukuumad yar iyo waxa la sameeyay buu yiri maalintii dambu mid oo de islaaha kaasa ku soo baxay meeshii uu ka waayay buu yiri liis sax ereygi waa hayo uu wata dhan kale u fooreeyay wadaba gadiray ma uu ka dhigay waa mucaarad buu yiri warun horta ereenan anigu runtii waxaanan mucaaradadu ahaanayn waxa weeyaan waxaan arkay dawladdi Soomaaliya wax ka soo gaaray yaanan wax badan ba ku soo gaarinay laakiin waxaan ogaa noloshii iyo wixii aan soo marnay baan ogaa ma fahantay sax way kala dambeyntii jirtay abahay askari muu hayn walaalkay askari muu hayn inaadarkay askari muu hayn familkayga qof askari ku jiray muusan jiray ama dawladdi wax kaga jiray laakiin daa waxba ku soo barteen intii iga waaweynada dhab wax ku soo baratay macallimiin bay ku soo mareen shaqooyin bay ka soo qabteen ma fahantay kala dambeyntii nidaamkii jiray baan markaa ayaan soo gaaron garanaya ma fahantay si wanaagsan taana shalay tola intan maanta u xusul duuban aniga kursiga qabanayo unbaa soo dumisay oo kursiga unbaa lagu haystay wadaadkii dhintay Allah uu naxariistay waa sidaas qaarba waxba u xumeeyay waxba u dilay waxba u sameeyay waxba muu qaribin kursiga unbaa lagu wada haystay marka xaqiiqda dib loogu noqdo
kursi gambar kaas ah waxa uu sheegay sida marka dib u baadha wax waxa aad arkaysaa isagu siduu u qudbadeen jiray aqalku wuxuu taa lahaa cid Soomaali oo lama jirtaba anuu sanan misana aqaligi isaga ku jiray nafar Soomaali uu ku jiro walaa mucaarid walaa muhaafid maba jiraba runtu marka sheego qof kasto aqaligiisa sidii yahayna saas uu fikiraya wasa ila tahay Soomaaliya waayo wuxuu ahaa nin muwaadin oo ceshaday wadankiisii u diiday gumeysi iyo ka cararay muxuu hayay in nin muxuu hayay afrikaani oo isaga lamidi uu gumeysto ciidiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisiba uu xafiday ninkii kursigiisa ku doontana ha cadaabo because qofku ma jecelo qofna in halka uu isagu taagay dacil soo gaadho qof kasta binaadin soo maaha absolutely taa markaad ka timaad ka tagtana markaas aad dirtid bana anigu mucaarid ba horta u ahayn oo waxaan jecelahay dawlad kasto timaada qofku cid lama eego shakhsiga qabiilku yahay laakiin waxa la eega muxuu ku qabanaya halkuu ku gaarsiinaya qofkani tuwaan Soomaalidu waxad mooda markay imka reebal fuulo reebal oo dhanba wad saabatumays ku kala fuulay way wada saabatumay war waxa laga eega intaynu soo burburnay aynu soo baabaanay keeba ay naga saari kara caqabadan maanta joogno korino socodsiin kara oo adduunka ina soo gaarsiin kara taa kama fikir marka aadan oo horta taalkaasan kaga tagayaa mucaaradada weeyaan anu marka mucaarad meey markasta muhaafid baan qof kasto qabsadana waa walaalkay wuxuu yiri habartay hooyada ninkii guursadaa waa adeerkay buu halkaan ninka fadhiista baaniga waxba kama rabo xitaa beeneen inaan ka noqdo karaaniba ugu sokeeyo ma rabo laakiin waxaan jecelahay wadankaygu inuu maad aragtay adduunka la mid noqdo oo sida maanta adduunka aan joogno tax looga qaadayay ummadda iskuulo u tagaysay shaqooyin u tagaysay qof walba noloshiisa uu eriyanayo ayuu gaadho oo qabiilka kor looga baxo qabiilkan saddex sanadood in rakaadiyay oo dib inoo dhigo waxayna rakaadiyay wax kale maaha waa qabiil weeyaan qabiilku inuu dib looga inta looga noqdo qaranimada loo hiiliyo oo madaxweynihii maadaba lala shaqeeyo iyadoo si caafimaad qabta lagula shaqeynayo maasha allah aad baad haddaan kugu soo noqdo nin baad ka dhawaajisay haddaa oo tiri ninka wasiir maxaa looga dhigay ninka maalin dhaweeyta waxaan maqlayay qofkii labaad ee ka maqlabaa tahay weli laakiinse ina kaa kale si kale ayaabuu sheekada uga sheekeeyay wuxuu yidhi ninkaasi hooyo soomaaliyeed oo kansar ku dhacay oo bilaa sharci ku ahayd maraykanka ayaa loogay waxyaalahan aad uga yaabay ahayd waayo waan la xogtaa waana yani wixii dhan aan hayo dhowrada kama qaadin wadadkii uu ka soo xiray maxamed dawladda muxuu hayay khayra iyo maxamed cabdullaahi farmaajo way maqlayaan maanta media jira adduunkoo dhanna barkimu ku wada jiifa hal barkimo hal goob uu wada huwan yahay waa la iska wada warqabaa subaxi wixii waa ku waabarisata washington iyo soomaaliya way isla socdaan marka waxaa loo baahnaa maadaama la arkay dhaliisha laga soo jeediyay in lagu degdego oo loo dhiibo wasiir muusan hayn nin hooyo soomaaliyeed oo kansar ku dhacay oo dhimanaysa in muxuu hayay oo loo diiday sharciga waddanka laga mustaafirinayo difaaci waaye isagoo fadhiyay qusuryaddii soomaaliyeed wasaaradda ka sarraysa uu qaban karaa runtii waxa weeyaan calaamad su-aal baa dul saaran calaamad su-aalan ayaabaa dul saaran waana lagu degdegay waana kula qaba arrintaas weliba waxaan xisaabta kuugu darayaa waan ka booday qodobkaasagoo de wixii qofkii dad hal mar wax alla wuxuu dhaliyo laha baa soo dhigto in shaqsiga diidan oo yacni dadkiina reer bay iska noqdeen soomaaliyeed qof ahaan waxaan tegay xabsi la yidhaahda mera loma ee ku yaalla waddankan maraykanka waa xuduudka u dhexeeya maraykanka iyo kanada halka laga soo tallaabo weeye dhalinyaro soomaaliyeed oo ku xiran baan soo booqday wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan baa ka jirtay xabsigaas dhalinyaro waxaa jiray sanado ku jiray badanaana waddanka maraykanka sharcigiisa wuxuu dhigahayaa qofka hadduu sanad meesha ku jiro baaritaanka u dhammaado waddan markaa stable oo lagu celin karana aanu jirin sanad kadib qofkaas waa lasoo dhaadhiciyaa maraykanka lagu soo daa warqad shaqaa la siiyaa welcome to america la yidhahdaa ma garata sax dhalinyaro noocaas ayadoo meesha ku jirtay oo xitaa diiday dad yacni asxaaba isla haddii ay sheegtaan ama yacni dhibaatada kaga imaada sanad ku dhammaystay xabsigoodii ayaa waxaa soo saartay safaaradda markii ninkaa la keenay waxaa loo keenay warqado la leeyahay dadbaa halkan ku jiro maantana dowlad baa tiin adigii baa halkan safiir ka ah warqadahan saxiix si dadkan aan dalkooda ugu celinno taana waxaa layidhi maxay uu diida layidhi soo maaha arrinta ahaa marka wuxuu sameeyey halkan markii aanu ku kulanay caradii su-aaliya aan weydiino uu yidhi yacni qurbajoogo dad xun weeye oo buuq iyo wix meeshii ka dhashay wuu kula dhacay dhammaantood qalinku ku duugay maar dadkaa in la celiyo
marka ha waxa waxa maqlay qabtay baa ku jirtay runtii waan ka gaabsaday oo de waan garan karnaa dowlad kasto timaada mucaarad bay leedahay dad baa lugta iska haysto laakiin waxyaabada waxa jira aadan gadan karin baa jira aadan qaadan karin xukuumada wali hooyada hooyada waxa la yiri waxa lagu yiri hadii safaaradaadu ku siiso warqad maxay ku saxiixdo waanu ku qalaynaa oo dawooyin baan ku siinaynaa oo waanu kula tacaalaynaa laakiin se waxa tahay refugee hadaanad haysanin wax aqoonsiya ama safaaradaad waxba ka haysanin waxba kuma qabar karnaa lagu yiri way u tagtay maxaa la yiri way bariday wax walba wuxuu yiri dhinaca iga leh wuxuu yiri baa la yiri haba ahaato taas way soo dhammaatay laakiin se waxay ahayd in wax lagu qaatay intaasi ninka hooyo soomaaliyeed iyo dhalinyar la mustaafirinayo laga mustaafirinayo maraykano nin gaali ku dhigay ka fujin waayey dema isagoo wasiir noqdo wax qaba karaa su'aasha aan hoolka markaan isagu nimid su'aaliya su'aasha aan qofaan aan watay taasay ahayd laakiin de markaan arkay yani qaabku ku jawaabahayay iyo dadkii gabdhihii oo yani ku dhiirigeliyay inay sarwaal xirtaan waxay ugu noqotay wax kale runtii shock baan ka qaaday waan ka tagay hoolkii runtii wax dambe su'aal ma weydiin marka taas waxa ku tusinaysaa de dabcan wasaaradda arrimaha dibadda wax sahlan walaal maaha waa muraayadii dalka qofku waa inuu yahay diblomaat ma aha xaashi aad qaadatay ma ahan wixii wax u qabanaya dalka iyo dadkaba in yacnaha la siiyo weliba aqoonteeda leh ayaan anigu aaminsanahay dowladda haddii lagu mucaaradayana si maadaratay maskaxi ku jirto miirqab ku jiro in loola hadlo loo jiya oon lagu qeyqeeliyin oon facebook ceebteeda lasoo dhigin waxaad arkaysaa imanka facebooka markaad aragta dad aad odhanayso talowma yoomal qiyaamihi baa soo dhawaaday markaad aragta markii waxay ku hadlayaan qof kastoo facebook furan karayaba intuu furtay ayaaba waa la hadli jiray qof walba u hadlaya qof kastaba waa la hadlay waa murafkan waa la jeexay oo malaa'ig baa jeexday ilaahay baana maad aragtay halkan ku sugay wax khayr la ka sheeg baa lagu yihi ama iska aamus because labadaada garbood waxaa dul saaran malaa'ig kaa qoraysa dembigaaga haddaad khayr ku hadashana aday ku saacidaysaa haddaad shar ku hadashana aday ku saacidaysaa taa dadku miyayn horta ogeyn aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay marka taasna taasaan ka leeyahay talabaadee kale waxaan ku leeyahay oo somalilanta aad soo hadal qaaday walaal wax somalilan la dhaa ma jirto iminkana de intii dhexe ayaaba is ogaatay meeshii dhexe markii hore darafyadunba is ogaa inay meesha ku qiilan yihiin oy ku dhibaataysan yihiin loomana garaabi jirin runtii laakiinse intii dhexa iminkays aragtayba inay wada qaarkood dulman yihiin intii dhexaba dulman ninka halkaa ka sheegay inuu sameeyey muxuu ahay dowlad kalena dee ninkaas waxaa la dhaha mustafa martin waa nin aqoonle runtii waa nin aqoonle waa nin soo daraaseeyey oo waddankii intuu tegey daraasad ka soo qaaday 6 bilood ku maqnaa tuulo tuulo soo maray waxa meesha ka jira iyo wixii oo dhanna ka soo horeeyda wuxuuna ahaa dadkii markii hore somalilanta inta badan u ololeyn jiray iyuu ahaa mustafa martin su'aal baan kaa weydiin hadaa aqoonsa mustafa martin waa magac gaal marka magaal baa mise waa nin muslim ah horta su'aasha aan qabay inaan layga jahil bixiyo may walaal waa muslim martin waxaan jeclay martin ma aha waa martin waya martin bay u bedeleen laakiinse waa inaan soomaaliya muslim anugu saan u ayidsanahay maaha qof gaala marka waa nin arkay wuxuu tegay waddankii buu tegay maanta dad aadan waddankii tagto oo waxa jira indhahaagaad soo sarto waxna waa wax lagaaga sheekeeyo waxna waa waxaad indhahaaga ku soo qaadato ood soo daraasaysa adigoo taagan meeshii marka inaan kan isaga indhihiisa kusoo arkay runtii intii ay socotay doorashadoo dhan ayuu soo arkay waddanka wixi ka jira iyo wixii iyo siday wax yihiin markaan waxaan leeyahy waan soo dhaweyna waxaan leeyahy marka horeba soomaaliya kama inaan tagsanayna beenbiin isu sheegayna daasadihii beenta isku garaacayna iska dayno aynu waddankeenna ku soo dhowaano madaxweynaha farmaajaan la shaqayno waa madaxweynaheenii dhammaanteen baritoolan 5 sano markuu isagu dhammaystaa ama isagunbaa kusoo noqdo ama mid kalunbaa iman doono oo qabsan doono waddanka dee dadkaaga dhinac ka raac aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo weliba dee aqoonista aad martin u leedahay anu omalihi mustafa mar labaad mar horaan arkay isagoo ka hadlahaya barnaamij laga wareysanahayo nin caqli u saaxiib ayuu ahaa runtii barnaamijka hore wuxuu ka sheekeynahaya beesha dhexe wuxuu sheegay ilaa iyo 19 xubnood oo maxaa leeyahdaa maamulka meesha ka jira inay intuba jifan yihiin barnaamij noocaas isoo ka sheekeynay ayaan horey u daawa isaga kaa dhexgalay aadanawe isagaan kaa dhexgalay isaga laftigiisu waa reerka kowdhe si fiican waana jecelay anigu maanta waxaa jecelay reerkan ka soo jeedo dhaliishooda inaan anigu sheego inuu qof kale sheegaana inaan anigu sheega ka fiican waa sidaa
waayo ilaahay baa kugu jecel inaad runta sheegto binaada kugu ka naxaa mar haddana dadka caayeen wixii dhaliile meesha ka jira iyo hafto inaad sheegto tiraado waa sidan iyo sidan wuxuu jiraan marka maatena waa nin runtii aniguba aqoonsaas umaliy laakiin halka imaka adiga ka arkay unbaan isagana ka arkay caqligiisa logica umaana ku raacay wax kale kuma raacin la qabiil lama yihi maasha allah baan kuu salaamaybaan kuuhi waxaan joogaa UK maasha allah maasha allah dad wanaagsan aad baad u mahadsan tahay walaal loo shaqeeya dalka waa inaga wada dhexeeya wixii aanu ku tari karno af iyo adinba aanu insha allah u qeylqeylina aadna waad u mahadsan tahay kusoo dhaweynayeen badan haye walaal anigana sidoo kale asalaamu calaykum waalaykum salaam haye walaal akhyaar badan baa waxay halkaas soo qoreysaa soo qabay soo qabo dabcan de sidii loo soo kala horreeyay ma aqaan ana waxaan fiirinayaa kamerada inta iigu dhex jirto kamerada yara cagaarka haddii aad taabsato waxay ku keenaysaa boggayga si toosa kuu soo dhigaysaa si aan u arki karo waan kaaga soo qaban karaa halka aad joogto waa kaa soo qaban karaa laakiin xoogaa waxaan cadaalad darro u dareemahayaa dad mar hore isoo dalbaday oo ii safan inaan adigoo laga yaabo hadda inaad timid aan maxaa la yidhahdaa kusoo qabto sidaa darteed inti karaankayga wixii aan qaban karo waan qabanayaa ciddii aan qaban waayna waa ka cudur daaranhayaa barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwa taxana ah mar waliba waxaanu isleenahay ummaddaas soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka wax u tarhayaan inaanu ka hadalno waa waajib ina saaran waad mahadsantihiin hadda aan soo booqdo dadka ii saaran gudaha waa hagaag bashiir wadani ayaa u sarreeyo saddex qof ayaa ii saaran ilaa iyo haatan sida aan arkahayo bashiir wadani iyo shaale maxamed shaale iyo cabdi xalane saddexdaa qof ayaa ii saaran sida ayaanu arkayaa kamerada markaad soo taabsata linkiga wuxuu ku keenayaa halka aan kaasoo qaban karay tooska iyadoo aan dee banaankaasna runti kaasoo qaban karo marka intaanan ku hormarahayaa insha allah aad baadna u mahadsantihiin waa agaa qof baa ka degay marka naciimo cali ayaa bedeshay booskiisii aan soo qabta marka bashiir ayaa u sarreeya bashiir baan soo qabanayaa labadaa qofoo kale ayaan ku xijinayaa kadibna gudaha dadkaa saaran ee kale ayaan qayb kasoo qabanaya waa mahadsantihiin bashiir wuu dhacayaa weli ma qabanaysid bashiir laba sababood ayuu qofka uga raagi karaa mid waxaa weeye network hadduu cariiri ku yahay qofka halkaa uu joogo dabcan soo qabashadiisa way adkaanaysaa arrinta kale waxay noqonaysaa telefoonka aad haysato weliba iphone hadduu yahay telefoonka aad isticmaalaysid dherer dherer maahana gudub haddii aad u dhigtid wuu kuusoo qabanhayaa markiiba marka labada arrimood baa laga yaabaa walaalkaas inuu ku raagay waa hagaag waa ka jawaabi laayahay bashiir connectin hadduu ku xirmahayaa waa dhacay ma hayno marka bashiir waa isku daynay fursadaadi waa ku siinay waa hagaag qofkii labaad ayaa weli dhacahayo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ani salaam soomaali meel kastaa joogtiin وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أنا أكو هالله يا أصحاب تاس ما دام أنا سكو حري وأن كا قاد نسي قد بان وكا قا قاد نسي صلاتي أدنا وأن كو سلامنا سورد هو ونمعو لكي كسو هالله يسا هولنا جوغا هولن مرحبا
waxaan rabaa inaan ka hadlo Reconig in Beatrix. Ah. Hoe gaat het? Goed. Dankjewel. Gaat goed met jou? Ja, goed hoor. Ga maar door. Dankjewel. Heb je hier gewoond of zo? Hoe heb je Nederlands geleerd? Ja, ik kan spreken heel goed. Maar weet ik niet als ik daar gewoond of niet. Maar doorgaan. Is goed, dankjewel. Waxaan rabaa arinta oo maxaa la yiraahdaa taageerada dawladda taageeradeeda ahay oo aad u taageera. Waxaan aad ugu faraxsanahay dawladda inay ka shaqeyso naga dhisto arrimaha dibadda oo Soomaaliya aad ugu liidatay. Arintan waxaan rabaa inaan ka hadlo Itoobiya iyo Soomaaliya wasiirada la isku darayo. Odayaasha dhaqanka waa odayaasha. Ha, odayaasha dhaqanka horta halisteeda aad u badan tahay. Laakiin haddii si loo fiiriyo Soomaalideeda wax kasto inaa ka cabsana maahan. Itoobiya naftigeed dhibaatooyin badan ka jiro. Siyaasadeeda dadkii ula socdo yacni way ogaan karaan. Soomaalidana sidoo kale Itoobiya cabsi ka qabaan ani aaminsanaan Faatin. Cabsi maahan waxa ka qabnaa Fabio cadowga koobaad oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay historically ilaa iyo dadimiyan baa Itoobiya wey. That is the only enemy we have. That's the reality. Haa, waa la ogyahay, laakiin inaa Soomaalideeda inay Soomaali iska dhigtay waxaa ku dhahay dib u soo noqotay ciidamada xoogga iska dhistay wadankii dib u soo celiso oo maxaa yiraahdaa ay adduunka la tartamaan aan rabaa maana inaa maanta Itoobiya laga cabsado oo yiraahdo Itoobiya saayas Itoobiya aan soo gudbo Itoobiya dad waateeda kale. Anaga waxa ugu fiicanahay dad Soomaaliyeed oo isku wada luqado isku wada diin isku wada waxaan ayaga alaab beesha ku hayaan waa maxaa lahay in qofkii oo taariikhdiisa hayaahay moqta marka Soomaaliya daana arina isku kalsoonaano mid kale erag Soomaalida waxa arihi lahay family kastaba dhowr wiil ay ka kooban yihiin faanta inoo family laba wiil iyo ka badan qabo inay ay qortaan ciidamada xoogga dalka qortaan faanta si wadankooda u difaacaan safiyan oo hadii dawladda lacag bixiyeyso oo hadda yaani waqtiga isku xun yahay lacag la'aan ay ku shaqeeyaan intii wadanka dib isaga dhacay oo maxaa ku dhaca xaalad ay ka fiiraareyso wadankaaga qofku difaaciisa ma laha ina ciidamada xoogga dalka la xoojiyo waa aragtay hadda Turkiga wuxuu ku faaray waxa waa ciidamo military waa Ruushka sidoo kale wadamada horumar dhan oo jeedada ciidan iyo awooda lagu maxaa ku dhaca lagu faara Soomaaliya marka ina ciidamada iska dhisno siyaasada adduunkan ala soo qabsano farmaajo iyo kheyran way dadaalayaan si adduunku noogu soo xir lahaayeen ay ku dadaalayaan anagana maxaa la yiraahdaa inaan wadankeena aan dib u dhisno oo beejka kale dhinac ka qabsano mucaarad leh maanta oo isku daba dhigayaa madaxweynaha wax laga sheegaa iswaar wax laga sheegaa daala ku jiidayaa isjiidna leh maanta dhan faatay maanka sar cabsi waxa ku jiraysa Itoobiya saaniyash Itoobiya aan qaadanayso wadankeesa waxa Itoobiya way ku qaadanayaa hadda cabsi leh ku jirtaa cabsi ma ayna ku jirtaa inaa wadankaa uu istaagtid distit waxa ku waxa u sameey kartaa u sameysid aad baad u mahadsan tahay waa fikir saliima marka waxa taagan tahay Itoobiya yaan laga baqin darbaaxayn dhaah la gooyo Soomaa ciidamada xoogi Soomaaliya la soo celiyo gacmaha hal is qabsado famil kasto oo laba wiil ay ka badan haysto ciidamada hal iska qoraano lacag la'aan ku shaqeeyaan wadankooda xoogiis marka la arko wadanka waa la cabsaraan faati laakiin Soomaaliya nimanka ma sheegna Facebook iska soo fadhiistaan baatan waxa ku raay Itoobiya dad cabsi ay garmaan waxaan dadkan waxa ka qaldan nimcu mid aan ku weydiiyo wiilasha la askar qoreysa gabdhaha oo Soomaaliga Soomaaliya markii dawladda hay'ad xoog ah ay lahayd oo laga baqay jiray inay jireen gabdho Soomaaliyeed oo deerada kaxay Itoobiya soo duqeyay sida asiila cabaado oo kale inay jireen aw gabdhihii ma dhirigelinaysa gabdhaha waa dhirigelinaya laakiin ayaga caruurta iyo halooga tag horta ha qaadna lagu darafto waa taageersanahay shaqooyinka fudfudada sida gudaha iyo booliska iyo waxyaabahaas gabdhaha loo daayo laakiin sidada banaan ba xoogga qaranka wadanka nimanka ha aadaano ha tusaano nimankan Itoobiya la hayo intaas oo qoomiyo intaas oo luqadood ku qaado intaas oo diimood kale wax laga cabsaday inaan ahayn aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kusoo dhaweynahaya ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Facebook iska soo gelisa maamulacyiga qabaa'ilada iyo waxyaabaha aan loo baahnay ku qeylqeylinayso wadanka Holland waxay hooy u noqotay Soomaaliya wadaniina waaga hore joogi jiray hooyga burburinta ummadda Soomaaliyeed ee mucaaradka maxaa ka qaldan ree Holland
walaay ruuhu wax ka qaldan malahan ee maxaa la yiraahdaa Soomaali oo anay wax ka qaldan tahay taas horta oo kala mid nahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood waxa kula dardaar maaya inay wadankooda difaacaan madaxda qaranka ay ka dambeeyaan madaxdana waxa aad ugu amaanaya aan arinta oo maxaa la yiraahdaa siyaasada oo dibadda inay aad noogu dhisooyeen Soomaalida yaraan kalateen inaa wadankii dhisano farmaajo markasta wuxuu ka hadlayaa ciidamada xooga dalka qaranka taa la yiraahdaa ciidaha la dhiso qof dhageysanaysa malaha dadka waa inay wadankooda difaacaan madaxweynaha way maadi birir oo baxa mid kale imaanay asiga oo baxa laakiin wadankaaga oo xoogii ciidamada ka dhisan yahay walaal inuu qof maxaa ku dhahay kusoo niyeysa kan yaan uray bisada meelaha maxaa ku dhahay Itoobiya iyo Kenya laga cabsaray dhawa ka cabsaray masha Allah aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaada Saliimka Allah ku xafida Allah ku dhowro waana mahadsan tahay booqashadaada soo booqatay waa waajib qof kasta oo Soomaali ah saaran waa dalkeenni rag iyo dumar baa loo istaagaa wixii loo qaban kara dalkaas ay doon mucaarad iyo mucaaradku marbu wanaagsan yahay mucaaradku sidiisa ba ma xumo dadka Soomaali ba qalad ka fahmeen mooyaan mucaaradku waxa weeye qofka doonaya wax inuu hagaajiyo laakiin kan yiraahdo de kursiga aanan geeyaa anaa rabo kaasi mucaarad ma aha waa Deniis ha mucaaradku Soomaali jiro waa ogna kulligeena waa ogna waxa way kursiga aanan ka kacsanaa anaagta ugu fadhiisa laha leeyahay waa qorshiisa wax kasta oo uu sameeyay kaas ma soo dhaweynino aad baad u mahadsan tahay qof kale soo qabanaya hal dadaal insha Allah dalkaan dhalinyaro idinka iskale waa dalkiini hadii aan loo hadlin loo istaagin loo dagaalamin ciidan loo qoran canshuur la bixin dadan halkaan joogno hoosan baan uga sii soconayna marka arintan hal isku dhiri geliyo aadna waa u mahadsan tahay aadaa mudan lahay waxaad arkaysaan dadku fikirkooda waa Saliim qof kasta oo la soo qabtaba kan kale ka sii macaan hagaag weli Bashiir wadani waa ii saaraya Bashiir waa isku dayay inaan kusoo qabto saaxiib iima suurta gelin markaa inaad maaragtay aan halkaa timaado okay Mr. Cabdi Xalane asna waan isku dayay samaxaa Cabdi Xalane mar kale ayaan kusoo dalbaday ninka markaan ka gudbo dadkan caadiga ee gudaha iska saaran ee soo qabalay baan isku dayay inaan qaybo ka soo qabto cid kasto ama mucaarada ho ama muxaafida ho waa kusoo qabanayaan dadka ma kala aqaan halka dadka ii saaran dad badan baa laga yaaba inay u fikirhayaan inaan dee hagaag walaalkaasi waa la soo qaban waayey dadka halkan ayaan marka iska gelahayaa oo aan xitaa qaarkood saxiibay lahayn ayaan ifaad garaynahayaa yaa u horreeya ninkan adagaa u horreeya soo qabo dadka kamarada u saaran tahay baan isku dayayaa wax ka soo qabto qaybo ka mid ah marka walaalkaasi kama faa'iideysan fursadiisa Maxamed Cusmaan hagaag Cusmaan saaxiib uu sanay lahayn fadlan dadka kamarada cagaarka ah haysto waa dadka aan soo qaban karo soo qabaad qaarkiin leedihiin markaan idin taabtana ma ka jawaabaysaan kamaradiina idinka laftigiin taabsada si aad invitekayga u imaadaan waan idin kaga soo qabto halkaas si tooska idin kaga maamuli karo saxaabada baa soo qoreysay soo qabta markaan isku dayo inaan soo qabtana haya waa soo qabta waa ku salaamu haya asalaamu calaykum wacalaykum asalaam soo dhowo barnaamijka haddaad la socotay kala qabso halkii ay maraysay magacaada iyo halkaa joogtana kulle magacaanu waa arkaa u sheeg ummadda walaale waxaa la idhaahaa jaamac ali jaamac baa la idhaahaa
برنامج كنا لما سعن برنامج مبحوك سابسين بالمركورة برنامج مبحوك سابسين يا هاي تيتل كيغا وحايي ساران إصلاح حسابتن كحكومة دا يا سومالي لان نمبر تو لابد هادان كو قلق هذا وحاوهي حكومة دا سومالي كتير تو هل كودا جيدا وحاكم دا نبادي النولول إريادا يكسو العليسة وحاكم دا بقول كيبا تدواتن يشان دادك سومالي دا مانتر نول وادالين يرو حكومة دا نوحي ديارو تهاي أريغا إصلاح حسابتن إلا إصلاح حسابتن حكومة دا وحي تلاها نالا حسابتن أنا أول مرة معارض كوا حانو أنت دبته كلو ودين وحانو أرك إن أضلي لصوف بحاجة وزير ده ريمة دبده تذا قان كي وجود دبده وزير كريمة دبده وش شيء الله يرحمه قان كي يتبيه كوا سوالي يعني كل مكان اللي يسوق جين كرب أرنت أحسن حساسيات بانك قبنا كوا يتبيه ودت كريستن أنا أول مسلم بعنا هاي الله يرحمه أنا قان كي رميجا وحنا قرين وحنا آخرين إن تدا حرام مشاري توبية سقى قرطة مركلة إنه قصوا الله عبته عبان وارقنا دباتن وارقنا فرصة أصل الصين هي إن وضمك للاحة تيست هل كده اللي يرضى القصي الله وضيال الصين وحنا وارقنا هنا خلاص تاعي قرنت أنا وانت دليل وين كده جينا ضنا حكومة وحنا إنه هاي قرنت كده كمان مبني مركا وقذب واقع تنلبنا وحوي هي سومالي لأن نمبر تو قربتشوب ريوغويا يا كم مقع إسكو مقع عربي دولة عفبنا السماستين أتوقع إننا يسجح رئيين قبل ريوغويا إن أي فكر كاس سلوا ذا قبار يكون مديسيين أركت هذا مركا كديبو أرتا أدي أدم كوسو دوين يا مقعك آدم بها صبا آدم شمبرليس بالير هذا ها برمامش كا قاسين ولا الأدي أدم برتو في عي هاي سفي عرق روح بدن بارض وضع haddii aynu kala qaadno saddex qaybood oo kala qaadno mid waa mid koobaad ee Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ay danay ka dhaxeeyay xiriirka wada yeelanayaan ma xun noqonaya sax talaabadii waxay noqonaysaa haddii aynu kala qaadno ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo magacaabay waa nin nooceeya aqoon nooceeyu leeyahay maadaama ay tahay wasaaradaasi wasaarad Soomaaliya laga eegayo oo wasaaradda arrimaha dibadda tahay qofka qabanaya noocu muxuu yahay qoontiisa iyo siduu yahay iyo siduu u gudbin kara sax taas dadana waxay noqon kartaa inuu kala qaadno arrinka ee niman qurbajoogo reer Soomaaliland oo yiri dawlad baan ku dhawaaqnay ee oo waxa iska shaambuureysan ee Soomaaliland oo dhan oo waxaanu yeelanaynaa wax la yiraahdo Soomaaliland cusub baan soo celinaynaayo wax wada yeelata oo wax wada cunta sidaan aniga laftayda waan arkay marka saddexdaad kala qaadno to hore ee ahayd Soomaaliya iyo Itoobiya maxaa dane ka dhaxeyn kara taasin gudagalayna waxaan anuu qabaa fikirkayga Soomaaliya iyo Itoobiya inaanay waxba kale inaanay waxba aanay wada yeeli aanay wax wada dhex ma isku yiman karin ilaa ay dhulka ay haystaan soo celiyaan oo yiraahaan waxaan fa qaadanaa wax la yiraahdo markay ugu yariyeen freedom freedom ha wax la isku yiman kara labada dal laakiin nin dhulkaaga haysta oo maanta la kulay waxba in wada yeelanayna yaanu waxaan qabaa macnaheedu haday dadka Soomaaliyeed aqoontoodu iska yar tahay inay da fikir maangaabnimada ma garad sawa marka koobaad war ninow maxaynu wada yeelanayna dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya marka koobaad dhul baad naga haysataan dhulkii iyo dad soo celiya marka koobaad idimo ogolo qasab ku haysataan runta fiican ee qof walba Soomaaliyu og yahay maanta dadka Itoobiya waxa TV-yada laga soo daayay yaan in arkin laakiin dadka cadaad isweyn ba saaran oo dowlad Soomaaliyana aanay haysanin oo taani qof walba Soomaali buu og yahay waxa TV-yada la inagu soo daayay waa wax yar oo inta cusub inta fiican laga soo qaatay laakiin dadkaasi waa dad baawar saaran yahay cadaad saaran yahay aan halli karin kii hadla jeel la gelinayo jirdil loo sameystay dad ma taqaana xabashida oo shaqeeyo dani ka haysta oo ka mid yahay magarad
marka maanta chariski wuxuu yimid laba dowlad inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Ethiopia waxaynu ku wada hadli karnaa waxa weeyaan dad iyo dhul baan naga haysataan dadka marka ugu yartid afti ka qaada haddayda ogol yihiin saaxiib ku raacaan anaguna mar dambe ma sheeganayno haddaanayda ogolayna dee dadkoogay soo raacayaan macnii codkooga siiya markaasa laba dowladood oo sidaa yurubiyaanka ay noqon karnaa waxyaabo badan ay noo dhaxayn karaano ay noqon karaan mataqaanaa laba dowladoodo macalaa sidaa yurubiyaanka la isugu furi karaa hal baasaboor wada yeesho isku laab xaadhan laakiin inta dad naga mid iyo dhul naga mid aad haysato wax aynu wada yeelanaynaa ma jirayso marka fikirka ah odayaasha dhaqanka laisdhex gelinayo isdhexgalka cusub waxaanu leenahay waa ku qaldannahay arrintaa nalaga daayo weeye gabagabadaada dhankaasaan saan qaybahay oo intigaada kale waa fahnay haa odayaal dhaqan annaga soomaali hadday meel kastaba joogto odayaal dhaqani waxay ma matalaan waxa wax matala waa dowlad dowladdaasan baa ka hadli karta masiiriga iyo waxyaabaha ay laba dowlad isdhaafsan karaan oday dhaqan oo loo yeedhoiyo laba dhaq oday dhaqamaa anagu taawan ka soo horjeedaa fikirkayga haddaan hore uga sii socdo tii labaad ay ahayd wasiirka soo saamahayn wasiirka la magacaabay ee wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya loo magacaabay waa nin aqoon intee laagle muxuu ka turjumi karaa aqoontu siduu gudbin karaa maxay noqon kartaa maadaama u tahay wasaarad arrimaha dibadda ee soomaaliya matalaysay soomaaliya waxay tahay sheegaysay wax intee laag buu soomaaliya usoo kordhin karaa aqoontiisu intee laag tahay marka inaan halka aan mar dhaweyd ka dhagaysanay waxay tiri ninka dad soomaaliya oo la celinayo ka ridi kari waayey isagoo wasiiraha maanta waxbuu u qaban karaa dad soomaaliya oo dhibaataysan waa fikir fiican waa runde qof kastoo caqli le wuxuu dareemayaa waxa yar qofka qaban waayo wax weyna ma qaban karo marka anigu waxaan u qabaa wasaaradda uu madaxweynaha soomaaliya soo magacaabay ee arrimaha dibadda inuu cadaadis haysta inuu mataqaana uu keenay wasaaradda ninka haystaana aanu aqoon badan halka aan kaa soxo sistamka dowladdu u shaqayso madaxweynuhu ma magacaabo golaha wasiirada kulley haddana haytir wasaaraddu magacaabiyo madaxweynuhu waxba ma kala baha dad badan baa waxay leeyihiin madaxweynaha wasiirkaas xilka ha ka qaado wasiirka qofkaas asaa marka madaxweynuhu xilka wasiirka shaqo kuma leh madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu magacaaba ra-iisul wasaaruhuna waxa ra-iisul wasaare loo yiri wasaaradaha dhan wasiiradooda ninka magacaaba waa ra-iisul wasaaraha marka kuma eedaynayna dabcan oo dhiimayna ra-iisul wasaaruhu ma shaqeeyo ra-iisul wasaaruhu waa nin shaqo badan waa nin soomaali ah waa nin dadaalahayo meel walba waxaan ka aragnaa isagoo ka hadlahay oo yidhaahdo ku faana dhallinyarada soomaaliyeed yidhahdo 75% dadka soomaaliyeed waa dhallinyaro in la shaqaaleeyo ay u baahan yihiin haddii aan la shaqaalayn khatarteeda ayay yeelan kartaa yacni waa waxyaabaha lagu suuq geeyo ganacsiga iyo maalgashiga adduunka marka indhaha caalamka soomaaliya uu kusoo duwaa ra-iisul wasaare waa nin aad iyo aad u shaqo badan laakiin xilalka la magacaabahayo sida wasaaradda arrimaha dibadda wax fudud ma aha gudaha oo kale dhib weyn ma ahay waa soomaaliya dhexdeedu maamulahaya laakiin arrimaha dibadda waxay sidaa dadkii masaerkoogii bay sidaa marka ninka loo dhiibi karaa waa nin in dhinac walba laga tijaabiyo nin uu noqday aqoontiisa cilmigiisa dadnimadiisa siduu dadka ugu naxayo ugu jilicsan yahay waayo de caalamuu maraya inta badan madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu inta badan dhoofkoogu iska yaraan karaa laakiin wasaaradda arrimaha dibaddu caalamka mar walba ay danaha caalamka iyada adeegaa marka ninka qaadi karaa nuucu u ekaan karaa iyo ma noqon karaa nin dadka muwaadinka soomaaliyeed u jilicsan ninkan waxaan isla ognahay aadanow inuu yahay nin taariikhdiisa marka la eego maraykanka deganaa oo safaarad xagga maraykanka ku taala oo qunsuliyadda joogay oo dad soomaaliyeed oo dhibaataysan oo tarxeel lagu wado ka celin kari waayey oo waxba u qaban kari waayey oo isaga laftiisa lagu leeyahay fard lagu godayo lagu leeyahay waxbuu ka qayb buu ka ahaa markaa siduu maseer umad u qaadi karaa uu geyn karaa baa meesha taalla marka anu waxaan qabaa ama madaxweynaha hataa ama ra-iisul wasaaro magacaabaan noqotay dowladdii uunbaa macnay cadaadis haystay oo weliba xagga reeraha ka haystay uunbaa macnay ninka uu xilka ku helay laakiin maanta anugu waxaan u baahannahay
dadka Soomaaliyeed siiba Soomaaliya in ninka xilkan wasaaradda noocaas oo kale loo dhiibiyo inuu noqdo nin aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo dadnimadiisa iyo inuu dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta dhibaataysan ninuu naxi karayo inuu noqdo in wasaaradda loo dhiibiyo. Laakiin nin reer ku yimiyo reer lagu siiyo wasaarad, taasi waxaan malaynayaa inaan waxba mataqaana qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan aan waxba u qabanayn, Soomaaliyana aan waxba usoo kordhinayn. Marka hadday ninka waxba kusii tegmayno, haddaan kasii gudbo oon soo koobo arrinka Somaliland. Marka Somaliland macnihii sidee looga hadlayaa? Macnihii Somaliland macnihii waa maxay, sidee looga hadlaynaa? Waxaan wada ogsoonnay, waxaan uga hadlaynaa Somaliland muddo 27 sano ku dhawaad qiyaasta ah. Dadkaasi reer waqooyi gooni bay u taagnaayeen. Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday baa adduunka looga yaqaanaa, ma imaan ictiraaf. Kal dhaweed waxaa dhacay doorasho, anu qofaan aan ka hadlay aan sii saadaaliya cidda ku guuleysanaysa, dabcan ninka hadda madaxweynaha kuma saadaalin. Waana ka hadlo waxaan yidhi ninkan uu kusoo bixi kara, laakiin hadduu kusoo bixi karo waxay u muuqataa meesha in lagu kala tago. Waa aragtidii waagii hore intiina doorashadu dhicin bay ahayd. Doorashadii siday doontaba ku dhacda waa dhacday. Xisbigii kale la tartamahayay xisbiga hadda talada qabsaday, oo markii hore cabsi badan laga qabay inay qaadici doonaan, mayna qaadicin doorashadii, way isdhiibeen, way ogolaadeen. Kadibna waxaa soo ifbaxday waxyaabihii aynu ka hadlaynay, nin military inuu meesha qabsaday, isla markaana cadaadiskii beeshi dhexe meesha haysatay laftigeeda inay ku kala tagtay. Marka jamhuuriyadda iskeed isu magacowday, calanka iyo aqoonsiga adduunka ku yeelan ayaa shirar dibadaha ku qabsatay, isla markaana nin aqoon yahan ayaa idaacadaha ka hadlay oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha xukuumadda dibadda ku maqan. Exile waxaa loo yiraahdaa, waxaa loo yaqaan afka qalaad, dadka la cayriyo waddankooda laga cayriyay ama ka maqan oo amni darada uga maqan. Marka xukuumadda amni darada dalka uga maqan ayaa ugu magac daray. Waa nin aqoon yahana adduunka dhan buu la xiriiray, beesha caalamku u warqaday, aqoonsi u dirsaday, cid kasta UN ku u dirsaday, meel walbuu ka hadlahayaa. Marka waxaanu uga hadlaynaa, waxaanu maqlaynaa dagaalo iyo abaabul ka socda gudihii Soomaaliland dhexdeeda. Marka muxuu yahay xalku dadka reer Soomaaliland? Maxaa xal ugu jiro? Ismagacowgan kale ee cusub muxuu ku siyaadinhayaa? Ma aqoonsi buu keenhayaa? Mase dhibaato hor la ayuu keenhayaa? Maxaa dan ugu jirtaa guud ahaan dadka reer Soomaaliland ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya? Maxaa dan ugu jirtaa? Mayna walaalahood Soomaaliya kale kusoo biiraanba oo waqtigii ma la gaaray? Mise waxa weeye colaadahan iyo hawlaha kan? Bal aragtidaada ka dhiibo. Horta wallaahi si fiican baad aadan oo barnaamijka u daadahaynaysaa, si qurux badan oo wanaagsanna waad u daadahaynaysaa. Aniga laftaydu nin waxaan ahay xaggaa kasoo jeedo, nin reer Soomaaliland. Marka haddaan kuu kala qaadqaado, nimankan qurba joogta ee America ama joogaan ama meel kastaba joogaan ee ku dhawaaqay dowlad wax la yidhaaho oo maqanaasa Soomaaliland cusub ku dhawaaqay seen maqlayay, waa niman horta xildoona oo maanta ninkaa aada sheegaysa laftiisu seen maqlayay agaasima loo magacaabo, nin agaasimo taag hankiisu yahay. Dee waa nin xildoonuun ah, ma garad, oo aan masayr umad iyo wax inuu ka taliya aan doonayn, laakiin hungurigiisa iyo naftiisuna socda. Oo maanta haddii la yidhaahdo diyaarad soo raacayo xil baan kuu sugay, naafkaagana hayso, macnihii xildoona un weeyaan. Wax dowlado lagu dhawaaqay iyo wax reero oo laysku keeni karaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaanu ciyaalkiisiiba ka warhayn ninkaas oo halkaa uu kula nool yahay, uu subaxdiina meel u kaco, ciyaalkiisuna dhinac u kacaan, uunu ka warhayninba. Marka inuu yahay xildoon un baan anugu qabaa, ma garad, nimanka noocaas ee dalkii maadaamana jooginoo ay meel kale ku nool yihiin. Marka waa nin xildoon un, qaar badan horena waan aragnay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal, horta dadkan inta badan facebookyada kasoo hadlay ee ah Soomaaliya, nimanka walaalada ee Soomaaliya, maadaama Soomaali la wada yahay, haddana waxaa fiican in si qurux badan sidaadaas oo kale loo hadlo. 90% waxaa la yidhi afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, maxay colaadna waxba kaagama tarto. Muhiimadu waxa weeyaan facebooka, dad badan ba oo xagga Soomaaliya ayaa su-aal soo galay, ama niman la yidhaah midnimada Soomaaliya ama niman kale noqdaane, cid waloo soo gashaaba, waxna wax qurux badanna way doonayaan, wixiina way sii fogeynayaan. Dad fikirka
Soomaaliya qaba way jiraan dad Soomaalinimada ku dhintaana way jiraan marka labadii sidii la isku waafajin lahaa inaad adigu maadaama adigu walaalada doonayso oo leeday si qurux badan maan doonayaa inaad aan isku soo noqono aynu wada hadalno inaad wixii cay iyo aflagaado aad ma taqaana dadku unbay sii fogeynaysaa marka aad u caawaado fikirkaagu aad iyo aad buu fiican yahay si fiican baad u hadlaysaa laakiin inta badan aan arkay dad xagga Soomaaliya kasoo jeeda oo haddana leh walaalada ayaa baan doonaynaa haddana si xun u hadlaya baa jiro dadkii sii fogeynaya xitaa fikirkiisu dhawaa sii fogeynaya ma garab marka muhiimaddu waxa weeyaan in si qurux badan loo hadlo oo qofkii bini-aadamkaas si qurux badan aad isku qancisaan go-itaanku walaala muxuu kuu yahay kala tagu sideynu kala noqon karnaa fikra yaroo fiican oo macnaheed wanaagsan maadaama dadka dhalinyarada inay ku wada hadlaan baa fiican laakiin qof waloo haddana leh midnimadii soomaaliyan halkaa caawa usoo galay haddana fikirkiisu cay iyo aflagaado yahay dee dadkii usii fogaanayaan ma garab waxaa fiican saadaas o kale qofku fikirkiisa inuu si yaroo fiican usoo bandhigo u yidhaaho waxay waxaasaan qabaa aanu isqancino adigu maxaad ku jeclaatay waxaan la idhaaho maxaad ku jeclaatay soomaalinimada maxaad soomaaliya uga tegaysaa anigu maxaan u jecelahay soomaaliya inay mid noqoto labadii fikir markaa in la iswaafajiyo laakiin qof caytamayo leh ama inta ugu badan 900 intaan ka arkay dadka reer soomaaliya xaggaa kasoo jeeda macnihii social media ka hadlaya macnihii inta badan waxay u badan yihiin dad wax doonayo si qurux badan doonaya in laysugu soo noqdo haddana wadadeedii ma hayaan waxaa ma dan baa ugu jirtay inay soomaalilan oo kala googo-aan oo aan midaysnayn ama waqooyisa jeceshaba oo kala googo-aan inay u timaado sidii ay la midowdo mise waxa u qurux badan soomaalilan oo mida inay la hadlaan marka inta u badan waxay dadka soomaaliya kasoo jeedaa inta badan fikirkooga saan u arko waxay jecel yihiin inay maakhir isteed khaatum isteed awdar isteed macnaheeda wixii ma fiicna waxaa fiican meel walba laysku hayo hadday koofur shan u kala jabtay kuma qanacsani inay shan u kala jabto laakiin soomaalilana inay shan u kala jabto maaha labadii koonfur iyo waqooyi inay sidoodii wada hadlaano hadday kala tegayaanna ay kala tagaan hadday ay midoobayaana ay sidoodii u midoobaan ayaa fiican laakiin reer la abaabulo oo la yidhaaho dhulbahaanto dhulkiini baa la haystaa maxeer maakhiro dhulkiini baa la haystaa awdaa ka kaca reer soomaaliya inta badan markay hadlayaan sidaas macnihii waxay jecel yihiin dhibka soomaalilan inuu ay kala googoodo laakiin aniga fikirkayga waxa weyn haddii la wada hadlayo waxaa fiican in soomaalilan oo mida lala hadlo la yidhaaho walaalayaal maxaad ku go-aysaan maxaad diidan tihiin soo dhowaada aynu wada hadalno fikirka labada fikir layswaafajiyo ma garad adigoo aad iyo aad u mahadsan waa sax fikirkaad ka hadlaysa waa sax ummad midaysan baa ummad midaysan la hadli karta waa ujeedadu waa sidaa weeye waan dareemayaa laakiin dadka reer waqooyi yaa midayn karo so cadaalad maaha waxa midayn karo iyo maamul ay ku kalsoon yihiin oo isku raacsan yihiin oo dee soomaalidu waa wada reere reer waliba iska dhex arka hayaan ma taasaa midayn karta mise beesha dhexe keliya inay maruuqsato dee xoog sheegato wasiirkii amniga kii gudaha kii dibadda kii maxaa la dhahaa ciidanka kii booliska kii yacni wixiiba hadday noqoto ma midnimadii miyayna iyagu kala direen oo ahayn waxay iyagu kala direen miyayna ahayn fikirkaada halkaa kala qabso horta waxaa fiican wixii soomaalilan dhexdeeda ka jira inay soomaalilan hagaajisato oo danaheega iyadu wixii dhexdeeda ka xun inay iyadu hagaajisato wixii soomaaliya ka xunna ay iyaduna soo hagaajisato mataqaanaa nimankaa sanka waaweyne dhex jooga iska saaraan oo ay waxanku waxyaaba badan oo ka xun iyagoo saxa ay miiska soo fadhiistaan oo shantan maamul goboleed ay samaysteen iyagoo mida intay burburiyaan oo iyagoo mida miiska koonfur la soo fadhiistaan soomaalilana saasoo kale dadka soomaalilan wada degani ma aha beesha dhexe oo keliya cid walba way leeyihin markaa dhexdeeda ay hagaajisato oo labadii iyagoo saxa ay wada hadlaan oo ama hadday israacayaan ay israacaan sidii shalay
هذي كده تجي أنا كده تجاه ساسف في عمان أنا قوى لكن ما فينا إن وحنا وين دوريا وقت كنا معنا فود كيس نوال أبا وحنا واحد وسق روح بدل ما ندوريا واحد دوريا ولا على ولا على ضيبا دوريا هل سومال هذا واحد دوريا هنا نبكو وجه كشقيون يلا هو يقو كلام قو عن أو دباتو أين استعب أين دعوه أين دتك يسكو أين استلانو بتقعنا أي كشقيون يلا دو عن أما أي أفلاج دي عاي وعسر توبة يا بشر تعلم ولا يعني أنا وأنتي صو هل سومال يساكو ترى ويا كيف فكر كيس الوارة فكر كيس وصيف غارية مركا وعفي هذا سوشيال ميديا سوكر يسوي في عن له هذا الشوط ما تقعنا عاد صيف عن فكر كذا ودي بتو أي يعني جاي لقروح برا أنا يقول ما تعلم أنت وأنا كهل اللي يأكلها معني يوتيوب يهدي دون إن سومالي يهدي له هذا الشوط هنا يستدعى قروح برا له هذا الشوط وحنا كسوش كذا نرجع سومالي أنا ما قرب مركا هذا أنا مركا وعن فكر كذا وصيف غارية مركا عرفت هذا بدنو dibkii ni ka shaqeynayo oo ma taqaana aan marmarka qaar kooda Sweden isaynaan waxba ku qolay aan walaal hadii aan halka dib aan isku saxano dadka koofurka soo jooda marka reer Soomaaliya leedahay kulli waa koofur baad yaad xagga reer Soomaaliya u leedahay macnuhu waa sida sidaan u akhrinayaa hadalkaada laakiin xaqiiqda marka aan u soo sheegno dad qaldan walaal meesha way ku jiraan oo social media labada dhinacba way ku jiraan oo mudda Soomaaliyeed ee qof waliba ama garaadkiisu hadlaa ama aqoontiisu hadlaa cid waliba wixii ay la ahayd ba iska tirahdaa oo iska hadasho ma garad laakiin aqliga saliimka sida uu dhigahayo qof wanaag raadinaya ee xumaan kuma raadiyo wanaag boqolkiiba sagaash laakiin wuxuu badan boqolkiiba boqol wuxuu badan yihiin dad aflagaadooda inta si fiican u hadasha caawa ka koobatay aadan waan qaraya laakiin aad baad u mahadsan tahay aan marka pointyal kale aan istusino labada dhinacba waxaa jira dad xun baa jira xagga koofurta aad sheegay sida Soomaaliya hadda aad ku tilmaamayso waa koofurta waxaad ka wadid koofurtu waxay ku eedeeyaan xagga waqooyi qaraxyada koofurta haysto xaggaaba laga soo abaabulaa dhalinyarada isqarxisa in badan baa xagga ka yimaado taliyoodii ugu sarreeyay ee nimanka indhaha xiran duurka ku jira ayagu ahaa waxaan kaloo ogsoonahay bay yiraahdaan badanaa xagga waqooyi waxba kama dhacaan markay sidaa leeyihiin waxay ka wadaan yacni waa ogsoonahay waqooyi waxa ku badan qayladda ku badan marka dad iska nabad oo iska damaashaadahay oo qarax ka dhicin oo dhib ka dhicin oo haddana ciidan ku heeran oo sidaa u difaaca aanay jirin xisaab bay isu geysanayaan waxay leeyihiin waxbaa jiro xaggaaba maartay nimanka biilka uga yimaadaa hawshu xaggaas ay kaga jirtaa yacni dhalinyaro badan waxa jira runtii labada dhinac la isturtuurahay ayaa jira laakiin caqliga saliimka ah wuxuu nabarahayaa oo yacni xaqiiqdu ay tahay in laga tegi karin dadka reer Soomaaliland ama waqooyiga Soomaaliya waa dad Soomaali ah oo wanaagsan waa dad qalbi wanaagsan waa dad wadaniyiin marka xaqiiqda la isu sheego anuu waxaan rahaa Soomaalida kaliya wadaniyadu ku dambeysa waa dadkaas territorial way dad dhulkooda yacni ku adkaysto ama xaqadan ama xaquuteen ku kalsoon deegaankooda iyo waxa yihiin dadkaas weeye sidee baad marka u aragtaa haddii aan dhanka macaanka ka wada wadno in la wada hadlo dadban baa waxay rumaysan Soomaaliland way iska goyn kartaa Soomaaliland iskama goyn kartaa xaqiiqda haddii la isu sheego weeye waayo Soomaaliland waa dad Soomaaliyeed dadku waa isku diin waa isku af waa isku dhaqan adduunka markii qoomiyada ay kala go'ayaan ummad kala go'aysane waa inay jirtaa mabaadii cadcad oo ay ku kala go'i karaan laakiin beri baa maxaa la yiraahdaa xukun jiray baan nala diriray sidaas darteed baan u go'aynaa xukunki cid aan la diririn iyo meel uu dagaal ka dhicin Soomaaliya ma jirto haddii uu taa lagu dhegganaado qiil laga dhigo la yiraahdo walaalaheen reer waqooyi ay yiraahdaan meesha ma imaanayna koofur oo dhan baana dishay ilmihii yaryaraa lagu tarabiyeeyo la yiraahdo calanka bulugan waa kii gumaystihiina waa cadowgiina Itoobiya la yiraahdo waa walaaladeen waxaasoo dhan waa qalad isbiirsada weeye reer koofureedkana ay yiraahdaan war dadkaasi nabada jecla halkooda iska joogeen aan wada hadal la furin dastuurka Soomaaliland waxaa ka mid ah in xaggaaba la tegi karin koonfurta aan lalaba hadli karin siyaasiyiintoodu baasaboorada socdaan Soomaali aadana horta waxa aadana maxaa xal u aragtaa aadan ku weydiinayaa maxaa xal u aragtaa ama Soomaaliland xaggu adoo aqoonsi ha hesho laakiin sida ay tahay kuma helayso isla ognahay dan waxay kala dhaxaysaa Soomaaliya in la soo heshiiyo meel miis wada hadal la isugu yimaado
sida aragtay in ama muqdisho la isugu taga ama hargeysa la isugu yimaado arinta laga wada hadlo sida aragtay adiga qof ahaan ma soo dhaweynaysaase waa horta aadan waaniga ku sheegay kule anigu fikirka aad baan u qabaa ee Soomaaliya wixii dhexdeeda ka xun soo isu soo hagaajista iyo Soomaaliland wixii dadkii wixii dhexdeeda ka xun iyada lafteeda isu soo hagaajista oo miiska wada hadalka la wada yimaado oona hayn inta meel la isku tago oo un haddana la kala tago sidii horeba u dhacday miiska wada hadalka inta la wada yimaado war maxaynoo dana haddayn Soomaali nahay caalamkiina waan ka dhacnay idinku anaguna 25 sano wax la yiraahdo aqoonsi ma hayno idinkuna 25 ka salaama burburiyo dagaal iyo dhibaato ku jirteenay maanta anaguna waan kasoo kabanay alxamdulillaah dhibti waan kasoo kacnay maanta maxaynoo dana haddayn Soomaali nahay danteenu maxay tahay ma sidii shalay baanu midownaa mise waynu kala tagnaa oo aanay noqonin wixii inta Turkiga la isku tago haddana la kala tago haddana beri la yidhaahdo waa la isku imanaya in masayidka dhabta la taabto taa waa soo dhaweynaya oo si fiican loo wada hadlo dastuurka Soomaaliland in la bedelo oo la yiraahdo tee ama Hargeysa lagu kulmo ama Muqdisho lagu kulmo ilaa waxaa ku qoran lalama hadli kara xaggaas ku qoran wallahi horta waxa weeyaan meeshii lagu wada hadlaa oo meeshii kale muhiimadu waxa weeyaan waxa laga hadlayo inay noqdaan wax masiiriya oo ama lagu kala tagi karo ama la isla ogolaan karo ma garab marka muhiimadu diidahayo su'aashayda ka jawaab sharciyiba haduu diidahayo shacabku inay afti ka qaadaan oo arrinta ka hadlaan oo yiraahdaan war meeshan masiirkeenna baa ku xiran maaha siyaasi in la eegto laakiin shacabku inay ka hadlaan oo yiraahdaan war masiirkeenna baa miiska yaalo intaasoo saraan aqoonsi doonaynay dadkaana waxba inaga dhexeeya haddii xitaa la kala go'ahayo xuduud baa loo baahan yahay in la yeesho hawadii baa isku jirto badi baa isku jirto dadkii baa isku jira ganacsigii baa isku jira wax walba isku jiro marka waa masiir cad oo loo baahan yahay ummadda inay ka hadasho maahan dee siyaasi wax uu boorso isaga wata si uu iska degsanahayo maaha horta aadan hal mid baa qaba oo dee wanaag la isugu yimaado laakiin dastuurkii baa hadduu diidahayo aadan oo ama muqdisho la isugu yimaado ama Hargeysa la isugu yimaado ama meel kale la isugu yimaado horta hal mid baan qabaa anagu haddaan reer Soomaaliland nahayna waxaan mar walba jecelnahay inaan helno ictiraaf baan miiska keenaa markasta la isugu yimaado ta naga go'aani waxa weeyaan inaan ay siyaasiyiintu iyadu meesha la yimaadaan inaan waxaan doonaynaa anagu inaan idinka goono Soomaa ayay miiska la yimaadaan kuwan kalena nagama go'aystaan bay leeyihin laakiin waxa meeshii muhiimadu tahay weliba waxaan ku fiiri halkaa aan ku noqono idhegayso kuwa calankii weynaa meel cadoo lagu yiri Soomaaliland naga go'aysaan ma jirto kulamada la hadlayo meelaha lagu hadlayo meelaan ogeyn ma ahayn haddii dalkeenni war Soomaali maynu nahay walaalaynu nahay geed quraca haddaanu Hargeysa ka waabano ama xamar ka waabano maxaa diidahay horta meeshii lagu kulmaabo waa meeshii kale wax qof aa lagu qasbayaana ma jiro haddii Hargeysa la isugu yimaado haddii Muqdisho la isugu yimaado muhiimadu waxa weeyaan in horta meeshii lagu kulmaaba iyo haddii meel kale lagu kulmaba muhiimadu waa in masayriga loo dhaadhaca oo laga wada hadla wixii inoo dara war mee wada joognaa mise waa isfasaxnaa idinkuna 25 sano dhibaata qabteen aniguna 25 sano waxa ictiraaf baan lahayn si yaroo qurux badan baan isku fasaxnaa mise si yaroo qurux badan baan shalayba walaalaynayno dad maanta waxu kala dhexeeyaan ma nihine waan isugu nimaadnaa waxay wada dhisanaa dowlad quwad ah oo tii hore Soomaaliya ka jirtay ah ma garab mise waan kala tagnaa laakiin inta Turkiga la isugu tagayo ee haddana la kala tagayo ee haddana la isugu imanayo yacni waxa dulxaalis baa laga wada hadlaa waxa weeyaan kuwanan waxay leeyihin midnimadeedu waa muqadis midnimada Soomaaliya waa muqadis kuwana waxay leeyihin aragna tahay waa muqadis marka waxa weeyaan yaa dhumay markay taa dhacdo waxaan qabaa maadaama Soomaaliyada calankii weynaa dadka haya caalamku way ixtiraafsan yahay dowladda Soomaaliya inay iyadu masayriga taabato oo ah war walaalayaal si qurux badan shalay idinka ayaa calankii noo keenay maantana annaga idin keenay inay iyagu badda wax waloo ay talaasu samayn karaan iyo wax waloo ay keeni karaan ba inay iyagu ka taliyaan weyaan
magarad laakiin yagii baan laga haynin maanta adiga ka koowa labadeenu haday maanta heshiino Soomaaliya dhana way heshiinaysa bal adigu waxaan anigu qabaa nin Soomaaliya koonfurta ka soo jeeda oo aan kuu qabin inaa laba dowladood marka la isku yimid inaan lahayn magarad waan isku soo biirnay fikirka aan qabin oo kule gobol ka mid ah lahay Soomaaliya asalaamu calaykum asalaamu calaykum maynan ahayn laba dowladood oo isku biiray waxaynu ahayn ingiriiska intuuna noo imaanaya talyaaniga waxaanu ahayn ummad soomaaliyeed oo degan bariga afrika ayaanu ahayn waa tii aanu xorrimada wada raadinay u dagaalanay axmed guley halkankiisa uu soomaali dhaqdhaqaaqeedi ka soo bilowday sayid maxamed cabdilla xasan baa ku xigay ururka siyaasiyiinta ee dhalinyarada soomaaliya swl ayaa ku xigay laba wadan wax leada ma jiraan soomaali inay kala maqmaqnaato in gumaysihii noo yimid caddaanka ahaabaa keenay marka fikirka ah waqooyina dal bay ahayd koonfurna dal bay waxa waxba kama jiraan dad soomaaliyeed oo isguursado isdhexdeedo isu gabyo geela kala dhaco gabdhaha kala qaadaanu ahayn jawuuti maxay ahayd markaad anigay diiday ee leedahay dal ma tiida gobol ka mid ahayd jawuuti maxay ahayd jabuuti waxay ahayd ummad soomaaliyeed bay ahaayeen faransiiska gumaysan jiray soomaalida waxaa tiraahdaa yani waxyaabaha taariikhda la qaldo waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa dhulkan waxaa la yihahdaa british somaliland baa la yidhahdaa dhulkii soomaaliya ee gumaysigu ee ingiriisku uu gumaysan jiray koonfurtana waxaa la yidhahdaa somali italian colony ayaa la yidhaahdaa jabuutina waxay ahayd dhulkii la dhihi jiray maxaa la yhahdaa somali french colonist ayay ahayd intaa markii ay jirtay faransiiska dagaal ayaa la rabay in lagu qaado oo laga kiciyo dhulka dhulkaas soomaali dhiig baa ku wada daatay dhan waliba xorrimadeeda waa la wada raadiyey taa markii ay dhacday madaxweynihii jabuuti ugu horreeyey miyaa taqaana wuxuu ahaa wasiirkii u horreeyey maxamed siyaad waxaan umalaya arrimaha dibadda wuxuu ahaa maqan u magacowday buu ahaa xorrimada waa loo dagaalamay ciidan baa la geeyey soomaaliya oo ka dagaalamay lowyacadde la geeyey oo faransa la dagaalamo war markii aan labadeenu isku nimi markii aan labadeenu isku nimi ayaan rishatii soomaaliyeed aynu doonno oo jabuuti ka mid tahay marka anigu baarlamaan baan lahaa dowlad baan lahaa marka ilan laba gobolo koonfur iyo waqooyi midoobay maynaan hayne baarlamaan baan lahaa afar shaqan kaa hor qaatay xorriyaddee marka adigu saa aad ii xaqirayso sideen ku heshiiaawa labadeennaasu soomaali kasoo tusaale qaado labadeenna maya kuma xaqirayo xaqiiqda soomaaliya oo dhan ma heshiino markaynu labadeennu heshiino waanu haddaanu heshiinaynaa haddaanu heshiinaynaa laakiin xaqiiqda aanu isu sheegno aanu ku heshiino xaqiiqda aan ku sheegaya waxa weeye dhulka faransa gumaystay dhul soomaaliyeed buu ahaa in loo dagaalamaa laysku dayey dacwadii maxamed siyaad uu xareeyo uu ku xareeyey qaramada midoobe ahayd dalkiisa inuu faransa gumaysanahayo codsi buu gudbistay kadibna waxaa la yidhi aftiha loo qaado ninka la yidhahdo maxamuud xarbi oo ku magacaaban maxaa la yidhahdaa maxamuud xabi haba filahayaa yaa u dagaalami jiray jabuuti oo koonfurta soomaaliya maxaa leeda xafiis ku lahaa magaalada muqdisho ninkaa faransiiska way qabteen way ceejiyeen meelay ku dileen xitaa qabuurtiisa lama hayo raggii u dagaalamahaya ayuu ahaa kadibna waxaa la qaaday afti in la yidhahdo aftiha laga qaada dadkan maxaa siyaad kalsooni wuxuu ku qabay dadkan inay u codayn doonaan inay soomaaliya soo raacaan wuu ogolaaday kadibna hoos baa laga laaluushay odayaal dhaqameed iyo waxaasaa la laaluushay odayaashii baa keenay inay hareer u istaagaan okay fine dowlad bay noqdeen wixii la diidanaa waxay ahayd gumaysi bay ku jireen gumaysiga inay ka baxaan marka hore ugu yaraan faa'iidada laga helo waxay tahay jabuuti inay noqotay dad soomaaliyeed oo xora oo calan loo gooni u istaagay gumaysina gacanta uu ku haya yes sidaa darteed shantii la raadinaya ka mid bay ahayd laakiin maxaa lagu guulaystay waxaa lagu guulaystay xaqiiqda aanu isu sheegno si aanu walaalo u noqonno xaqiiqda isugu imaano jabuutiinaa hadalkii ka hadhaa yar fiican si doodiwaan ku siinayaa waad ka hadlaysa xorbaad uta wixii aad dareensantood oo waan ku siinayaa waqtigaada marka jabuuti shanti soomaaliya sidaasay uga mid ahayd laakiin maadaama ay heshay aqoonsi dowladeed oo gumaysihii laga kiciyey soomaaliya way ku qanacday wixii dadkan xornimada loogu raadinayay gumaysiga marka jabuuti sida ayay raalli hada telefon baa igu soo noqnoqonaya
waxa ku saaray marka goboladii kale ayaa ku saaray 4 gobol ee kale sanadkii 1900 kontan iyo 4 ma aha waqti fog ayay dawladda ee doqof telefoon ugu soo walaay fadlan dee live ka tiray ee telefoon adano hadalkiina ka hadaf yaan oo macnaheedu hadalkii soo koobto inaad fikirkaagii aad pointigaaga gelinso maaha aan ku dhageysto maaha ma garan inaad nafsi fikirkaagii dhinto waa muhiim ma garan ma waa dibareysa laakiin pointigaaga markaan ka dhacaan ku siinayaa ku fasaxo kaaga baxaya hadalka dhan okay soo koobay waan soo koobaya marka waxa ku soo aray goboladii kale ingiriiska markuu Soomaaliya ka baxayay wadan kasta adduunka ingiriisku u gumaystay siyaasadisa waxa aan ku tahay inuu uga tago wax la yiraahdo tafraaru si berri kan maalin mustaqbalka ugu soo noqdo dhibaato ummada u dhaxdhiga shaydaan buu adduunka loo soo diray wuxuu sameeyay qabaa'ilada Soomaalida oo deganaa odayaal dhaqameed buu wada sameeyay xuduud qabaa'il buu sameeyay iska dhaaf mid wadane ayuu ka dhex sameeyay ingiriiska gobolada xitaa Soomaaliya markay hadlayaan halkan ingiriiski baa noo calaamadeeyay oo aqliga liita ummada Soomaaliya ku hadashay weey deegaamada qabaa'iladu ay kala degaan ee Soomaaliya odayaasha dhaqamada waxa sameeyay ingiriiska sameeyay xuduud buu kala sameeyay okay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya faraha wuxuu ka saaray wadanka Ethiopia waa Soomaali galbeed oo xogteeda hayso qayb kale wuxuu siiyay wadanka Kenya waa dukaan NFT la yiraahdo waa waqtigii uu ka baxay xornimada Soomaaliya inuu siiyay uu rabay muxuu uga tagay xuduudiyo iyo dhibaato dalka Afrikaanka si ay dadu aadana waxay ku yar qurux badnaan lahayd inaan anigu dhageysto ku noqdo maahaynaan inaan ku dhageysto maahay inaad dooda iga yar baxdo si aad ku dhageysanayaan waan kaaga baxayaa gabagabadii baan ku siinayaa waqooyigan ku keenayaa si aad ugu socoto waxa ku soo haray marka gobolada waqooyi baa ku soo haray waqooyi waa run lix cisho ayay ka horreeyay heshay xorrimada koonfurta Soomaaliya xaggey ka timid fikirka isaga ah fikirka isaga waxaa dhaliyay ururkii leegada ayaa dhaliyay u dagaalamayay xornimada qaramada midoobay xafiis ka furtay ka dagaalamayay ka doodayay sida heshiis la soo galay oo ummada Soomaaliyeed ay soo gashay siyaasiyiinta Soomaaliya ay soo galeen ayaa Soomaaliya in la siiyo xornimo waqtigaas dheydka inta iyo inta markuu u yahay ay ka baxaan Talyaaniga iyo Ingiriiska labaduba Ingiriiska marka dhulkii uu hayay oo gacanta uu ku hayo kitoon sanadkii 1960-kii ayuu cala astaamaystay oo yir maalinta ayaan ka baxayaa maalinta ayuu astaystay kana baxay gobolada waqooyi koonfurtana Talyaaniga wuxuu ka baxay kooda Luuliya sidaa darteed calanka lagu midoobay iyo waxa lagu midoobay laba wadan oo kala maqan maynaan ahayn waxaanu ahay dad iyo Soomaaliyeed Ingiriis aan ka qosinaya hadalka aan ku siiyo Ingiriiska marka qaybti uu haystay 26 Juun ayuu ka baxay taa micnaheedu ma aha dhulkii Soomaali maxaa la British colony ee Somaliland ma ahayn wadan jira ma ahayn calan gaar ah ma lahayn baarlamaan gaar ah ma lahayn madaxweyne gaar ah laba wadan markay wax isku darsadaan ayay kala xisay adigu calan ma lahayn adigu calan ma lahayn marka qaadanaysa way ka buluugan baan wada lahayn ama yaa ku keenay yaa ku keenay ka buluuga yaa ku leeyay ka buluuga yaa soo sameeyay xaqiiqsa lagu sameeyay muqdisho lagu sameeyay 12kii October sanadkii 1904 12kii October baa la sameeyay muqdisho lagu sameeyay haye yaa ku leeyay calan ka buluuga of course hargeysa kowla waxa laga taagay beerta xurriyadda laga taagay way soo qaadeen walaalood maalinta ayaguna Talyaanigu ka guuray bay keenen laakiin laba wadan oo isku darsaday ma ahayn macnuhu waa sida halka kaga soco waana mahadsantahay waad mahadsantahay i dhageyso horta muhiimadu waxa weyn aadanow inta nin Soomaaliyeed oo koonfurta kasoo jeeda oo leh waxaan doonayaa sidaan horeba kugu sheegay walaaladay Soomaaliland oo haddana aan waxba ku ogolayn horta habeenkii xalay tagay ka fikirkiisu dhow yana fikirkiisu sii fogaanaya ka fikirkiisu ka sii darayna habeenkii xalay tagay dee muhiimadu waxa weyn qof walaalkaayo haddana ku doonaya oo haddana taariikhdaada runta ka sheegay marka leeday anigu weyn dowlad baan ahaa Jabuutina dowlad bay ahayd oo ma taqaanaa oo adiguna dowlad ma lahayn waxaad ahayd gobol igu soo biiray sideen wax iskula meel dhigaynaa waa meeshii taala adigoo sharay dhacay adigoo sharay dhacay oo markii aan kuulay anigoo waxba kaa qoran oo waxba kala seexan aan kuulay waxaan doonayaa wax la yiraahdo Soomaalinimo muxuu baa haysa aan kuulay yimi ee ra'iisul wasaaraha qaad ee madaxweynihii qaadatay ee wixii oo dhan qaadatay
aan ka hadli waayey ee haddana ma taqaana diyaaradii muqdisho ka soo kacday ee cashuurta dadka laga qaado dib u rushaysay ee wixii oo dhan boogay ugu yaala aanan haddana iga aanan aynaan ka wada hadlin ee haddana igu si darto waxaad ahayd gobol ka mid a oo maad ahayn dad xoriyadoodii afar cisho naga horreeyay oo xoriyadoodii qaatay oo meel istaagi karaya sidaa jabuuti ood marka taariikhdii sa adigoo ninkaa weyna aada uga hadli laaday eede dee soomaali kale maxaad u sheegi ay inay iskugu yimaadaan labadeennibaaman ayaan macni isqancin karayn dowlad iyo dad kala meelana maxaaba ay fikirkoogu isku soo dhawaani marka adigu taariikhda runta ka sheegto ee wax waloo jiray iyo wax waloo dhacay baad runta ka sheegto ayay soomaali isku imanaysaa soomaali talaga kari laayo waa taa wax wanaagsana wayn doolaynaa runtiina kama hadlayno magarad runta loo soo daadegaa fiican oo qofku runta isku sheego walaalka ayna xaqiiqta maaha oo tiraaho adigagoobaahay jabuutina waxay ahayd dowlad tan kalena waxay ahayd dowlad aniguna dowlad baan ahayn adna gobol nagu soo biiray baad ahayd muhiimaddu maaha waa inataariikhdataa koonfurna dowlad ma jirin walaal si qaldan hadalkii ha u qaadan koonfurna dowladi kama jirin oo kumeelihii koonfur baa dowlad ahayd waqooyina dowlad kama jirin dowlad waa maxayhadalkayga wada markaa muhiimadda waxa weyaan aadanow haddii wax wanaagsan oo qurux badan ay soomaali doonayso inay isku soo noqdaan inuu muhiimaddu waxa weyaan ama siyaasa noqdo ama shacab ha noqdo wax doonaye ina ay runta taabtaan waa wax muhiima laakiin intaa runta laga warwareegayo wallaahi inaanay waxba imanayn ama inay soomaali isku soo noqoto war shalay anigoo xoriyadaydii afar cisho haystaan kuula yimi oo muxun bay soo qaado aanan waxba aynaan kala seexan oo waba aanan dowladdii aan intaan kuula yimi aanan waxba iga siinin magara maanta taadi usoo celinaysaa aad leedahay waa sidaa taariikhda aanad runta uga sheegay magarad waxaa kalaad sheegtaa intii aan isku soo biirnay ilaa imika laba reer baa soomaaliya isku turtuuraya oo labaduba madaxweyne haddaan qaato adiguna ra-iisul wasaare qaado ma garad marka meesha haddana aanay oolin inay wax kasoo naasacad yihiin ma garad marka muhiimadda waxa weyaan qof kastoo soomaaliya jooga oo doonaya somaliland inuu runta sheegaa fiican uu taariikhda run uga hadlo laakiin intaan taagan tahay waxaad ahayd gobol yar oo igu soo biiray waxna inagama dhexaynayaan mana ku heshiinayno aniga fikirkay wuu dhawaalaakiin inta markaan arko waxaan diidaa markaan arko qof fikirkii aynu wada doodno oo aan isqancino doodeenu ay u noqoto firi mid nadiifa si ay u noqoto kuma oranin anoo dowladda had ii timid waxaan ku idhi mid ka yana dowlad ma ahayn isticmaar baa ina wada haystay koonfurna talyaani baa ilaal darnaydo haystay waqooyina waxaa haystay ingiriis baa haystay siyaasiyiin soomaaliyeed baa u doodaysa oo labada dhinacba kasoo joodo oo s y a la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa aqoonsigani wuxuu ka yimid dhallinyaradaas s y l ee adduunka shirarkeeda ka qayb gashay xornimada raadinaysa noocaas ah ayay ku timid ee kuma imaanin ree hargeysa dhagax tuuray keligoodna kuma imaan ree koonfurada gooni dhagax tuurayna kama imaan ummadda soomaaliyeed oo wada raadinaysay xornimadeeda inay hesho fikir ka dhashay ayaa horta xornimadani ku timid taa haddii aad diidan tahay dee walaal wax kalan kuu sheega garan mahayo laakiin arrinta jirta dhabta ayaa taa ah markaad itiraahdo somaliland anoo dowlad ah baa koonfur calanka geeyay taasi waa been dowlad maadan ahayn koonfurna dowlad ma ahayn tanina dowlad ma ahayn taasi waxaa kuu muujinaya calanka maalintii la sameeyey iyo halkii lagu sameeyey iyo calanka aanu samaysanay calanka abluugan baanu samaysanay cawaale nin la yidhaahda ayaa alifay fikraddiisu ka timid 1902 magaalada muqdisho lagu sameeyey bayska halkaa ayuu ahaa uu ka yimid calankan hadday koonfurta talyaaniga uu ka horkici lahaane dabcan xaggaanay keeni lahayd laakiin ujeedkii ingiriiskii baa ku hormaray isagoo dhibaato ka waday
ayuu ku hormaray inuu hal maalin baa labadaba in la baneeyo oo ummada isku dhex yaacdo laakiin ingiriisku si dhibaato u abuuratay maantaba taagan ee dadkani ku abtirsan ayaa la British Somaliland baan la yiraahdaa xuduudiyada qabaailada ayuu sameeyay qayb ka mid ah noqdu waxay ku dhawaantahay inaad this is history waxay waad wadaysay wixii waad maanta dhabad wadaysaa marka ma wada doobi karaan xaqiiqda aad daba marin xaqiiqda ka cararin ni Soomaali ah tahay in dhalinyaro ah tahay dalkaada adaa iska leh inaad u hadasho waa waajib ku saaran wey hadii aadan aqoon lahayn aqoon baan u leeyahay waa history aan barsan iskuul ku dhigtay waxaan aan ku sheegay reer ahaan uma hadlayo Somaliland wadan gooni ama ahayn dad bay ahaayeen Soomaaliyeed oo Ingiriisku gumaystay ahaayeen qayb Ingiriisku wuxuu siiyay dalkeena Ethiopia waa kugu celinayaa qaybna Kenya siiyay qaybti kale uu gumaysanayayna xorriyad ayuu yiri qaata oo ka horsiiyay koonfurti si ay dhibaatadan maanta jirta u taagnaato laakiin ujeedku ma ahayn dowlad jirta dowlad waxaa la yidhaahdaa dadka xuduudkooda ilaashan karo ciidan ku filan leh dhaqaalahooda haysto lacagtooda iska leh maxaa la yidhaahdaa dad noocaas baarlamaankooda leh kuwa ayaa dowlad la yidhaahdaa ilaa dowladda ma hayne mid waliba mustaqbal ma haystay markii dambe mustaqbalkii ka baxayna mid waliba wuxuu siiyay inay xor yihiin ama dowladda dhistaan ama yaray dhisanin Soomaaliya sidii mustaqbalka ma hayn mustaqbalkii dowladda mustaqbal iska ma kicin inaadeer niyar baatay mustaqbalku iska ma kicin waa la diray in Cabdulla Xasan meeqa 22 sano seefta ka meelahay walaalada dagaalame Soomaa sida oo kale kali asayle halka la yiraahdo in baa Soomaaliya ma garatay Afrika siday tahay dhamaanteed laakiin taa xurriyadda iska qaato meesha arteen aadan ma xare xurriyadda ma iska qaadanayo yaa iska qaadanayo laakiin mustaqbalku maalintu siiyay wuxuu yiri ama dowlad noqda ama dadka cidii waxay doonaan sameeyaa ku darsadaan waxa uu ka jiraa waa been taasi ma jirto ma dhacdo waa qalad taa walaal ha qaadan inta wax Soomaaliyeed oo ka baxay oo meel wada degaray jiray niyar baata taa qaadan faraasiis ma qabsaday oo xurriyadeedii siiyay anagara ingiriis baan qabsaday xurriyadeedii baan ka qaadano waan garan weyno waxaan nidaa muxuu baan qaado walaaladay baan la duubay maya walaal ma ما قرات انا يا انا حقها هذه نفوقاني ما قرات وعايزوك يقولون ان مركي لبدني ما مستعمرات يعني مش كعيني ان انا راح لبدني كونفري وقوي اسكو يمعدان لبد دولته ان ودا دسنو شنتي كلنا ان ودا دونو هل سؤال بان كويديني علن كان بلو غاد هيستا شن خيدغود بلو شن خيدغود مخي كتبتميان هداني شن دولادود oo saddex luqayn war wax leeyahay horta dawlad iska dhigan erigan dawlad tur inaadeer dawlad horta iska dhig wax leeyahay dawlad tur there is no wax leeyahay dawlad calankan wuxuu matalayaa shanti gobol ee isticmaalku uu kala qaybiyay aanu soo keensan calanka uu matalayaa dawlad wax leeyahay Djibouti baan dawlad ahayn Soomaaliland baan dawlad ahayn wax leeyahay dawlad iska turta aw yalkii baa uu aasano Ingiriisku laayay xurriyadan iyo Soomaaliland aad leedahay maanta dawlad baa ma ahayn dawlad awge faras soo saaray ingiriis baad dilay horta muhiimadu waxa weeyaan horta nin weyn waad u eegtay aadanow waxaan islaahay nin weyn taariikhiyan dagaysto taariikhiyan baan ahay baaray og runta Soomaali halka ay ka timid iyo waxa qaldan siyaasadu waxay ugu shuba qaadan taariikhdaadu waxaan islaahay laakiin meel qurux aan maray hadalka horta wax ayay labadeena midkeena si fiican ay u doodeynaa waxaan isla markii hore ninka aadan fikirkiisu waa fikir fiican buu wadaa si fiican u wadaa kiiban wadaa idagayso kala qayb qaado taariikhdu wax ka yaqaana waa nin wax bartay sida ka muuqata oo de macni uu hadlayo qof qadan ay kalmado xun ka soo baxay wax soo raasa aqoonta xireysa marka si fiican wada dooda ta Soomaaliya ka wada hadla tan kale ka wada hadla si qurux badan u wada hadla laakiin waxa la mid tahay markan imika fikirkaaga dhadhamiyay dadka koofurka soo jeeda ee haadana doonaya inaynu midowno oo inuu wax wada yeelano haadana aan taariikhdi dadka
iyo wixii dhacay iyo wixii la isku yimi isagoo og hadara ka meereysanaya waa ta siyaasadda Soomaaliya maanta taalla inta taalla yahayna wax midow la yidhaaho iyo wax la isku yimanaya ma jiro aniga fikirkay ugu dhawaa caawaa ku sheegaya laakiin waxaan sii fogaadaa waxaan haddana haddii aan ku sheegay ay kasii dhawow damba kuugu jirtay muhiimad waxa weeyd inta aynu iskula imanayno wixii dhacay iyo taariikhdu sida ahayd iyo wax kasta runta laga sheego maalintaasu bay wax noqonaysaa waliba inaga ma hayo ubadkeena dambe mustaqbalkooda inay wuxuu isku yimaadaan maalinta runta laga wada hadlo inagu tagnayo marka taariikhda dadka waqti siino waqti aan siino marka taariikhda inta aan kasoo qabanina waa weyn ama naga daaya waxaan la ilaahay midnimada sanka naga marmarinaysa iyo calankana weynaa sidataana caalamka ama runta assalaamu alaykum niyad waa taa ku sheegayna midnimada waan sheegayna Soomaaliland wadan la yiraahdo ma jirin hadaad leedahay wadan buu ahaa madaxweynihiisii hadaad isiisa lacagtiisa hadaad ii sheegto adigoo saaba hadlaya siyaasiga aan waxaan u maleeyay meel walba shanta soomaaliba waa kasoo joodaa dee shanta soomaali meel bay kala degtaay waxaad u doodi karaa markan koofur iyo qooyi anigu waxba kasoo qaad soomaaliland ma kasoo jeedaa waa kuu waxa dhan baan u doodaa kasoo joodaa aduu doodi laakiin meel kasoo jeedaa taariikh beena dhalinyaro dhageyso taariikh beena oo meel maxalle aan raad lahayn oo aan ku dhumin ayaa ku sheegaya horta labada caawa beena kasoo noqda hadda caawa ii sheegtay madaxweynihii soomaaliland uu lahaa lacagta ay lahayd iyo calanka ay lahayd haddaad ii sheegtid wax kastoo ay tiraahdo sabcan wadaacni hogaami baan ku leeyahay qalad ma ka dhacay meeshii yes koonfurta dhexdeeda xilalkii ma qaybsadeen yes wixii qalad ahaa oo dhacan waan qiraya laakiin taariikhdii hore miyaan been sheegay dee marka leeda adigiina shalay baad ku soo biirtay jibuutiga dowlad bay ahayd anna kuwa kalena dawlad bay ahayd ahayn baan ku yiri dee jabuuti dowlad ma ahayd afkayga kamaadan maqal anigu afar cisha haystad xoriyadaydi dowlad baan noqon kari halkaas aan istaagi karay wax soomaalida waxaad shaqaysat in adeer xoriyadda waa keligaa shaqaysat keligaa maadan shaqaysan xoriyaddan dhalinyaro soomaaliyeed cabdullaahi ciise nin la yidhahdo yaa gumaysiga aniga dadkii ana iska kiciyey wax gumaysigii markaa ay dul saarnaaday adigoo ah marka xoriyadda ay leedahay soo galayta ma mari karayo waxaan noqon karayaa dowlad meesha ma garatay adigoo ah baa iska kiciyey gumaysiga ay sheeg adigoo ah ma garatay marka muhiimadu waxa weeye qodobka iga dhac waxa tiri iga maadan fiicin aru waxaan kuu sheegay dagaysa aru waxaan kuu sheegay awooga inuu faras wadan jiray u dagaalamay xoriyadda Soomaaliyeed toosoo ay laabta iska wada garaacayna walaalahay reer Waqooyi ama reer Soomaaliland waa doonayna ee haddana aad nagu carcarinaysaan qolofta saa nooga qaadqaadasaan noogu ma taqaanaad calanka weynaanaa Soomaali baa midaan doonayna oo Soomaali oo midaan rabnaa ee haddana aad laabta Soomaaliyeed toostay ee taariikhdii aan runta aynaan ka sheegayn wallaahi tana sheegay ma garatay
labadeen is fahmin ba caawa Soomaali isku iman karaysa labadeen naaso anaad qanciso anaan ku qanciyo inaad qanacdaadan rabin maya kama sheegin xaasha baanahay waxaan sheegayo oo waxaan aqoonsi u leeyahay waxaan ka hadlayaa waxaan ku taabsiin karaa adigoo kaliyana waxa oo taabsiin karaa waa la yiri waxaan ahay inaad hayso nin dhalinyaro ah tahay ma jirto ana waxaan ku sheegayaa taariikhda calanka la sameeyay maalintii la sameeyay cidii samaysay halkii lagu sameeyay halkii laga soo qaaday cidii keentay Hargeysa wuxuu dhan ku sheegi karaa laakiin ima sheegi kartaa halkaan waxa kaaga dhagan tahay oday siyaasi ah oo maxala TV ka leeyo ku yiri laba wadan baan waxaan wax leh wadan ma jira Djibouti baan wadan ahayn marka fikirkaaga leedahay fikirkaaga qaado marka leedahay weeyaan fikirkaaga qaado weeyaan kuma qasbay maya kuma qasbay taariikhda runtaan ku sheegay fikirkaaga ha qaadanin ogolaashada ilaana ku fasaxa sababta aan ugu fasaxayna waxay ahayd afti baa leh loo qaaday cadaan ba haysto gumaysanay miyaad hadda gumaysi ku haystaa maya laakiin hadda gumaysi baa kugu soo socdo waxa kugu soo socoto Arrimo 180 milyan ayaa kugu soo socoto waxaad ku qasban tahay inaad raacdo si aan kaaga difaacado oo aan midnimadeena walaalo isu noqono isu gaashaan buursano laakiin siyaasi qaldan ayaa taa ka difaacayo adiguna go'aamo qaldan baad qaadatay nin dhalinyaro tahay dadkayga dadkayga war haysta ma garatay let me finish gumaysnay ma saarna maanta Soomaaliya wax doonaysa intaasoo afrikaano ayaa wadanki jooga koonfur jooga gumaysi dadban bay ku jirtaa gobol gobol ma wareegi karo madaxweynuhu kama taliya Soomaaliya sheegtay magaca ilaa raas gabon ilaa raas asay baa ayaa waa ka assalaamu calaykum meelihii uu maray lubbu ku maray waad arkaysa meelihii uu maray dhageyso banaadir baa uu xukumin banaadir baa uu xukumin waxaan u baa caawa Hargeysa aad ku dego Hargeysa aad ku degan caleema oo walaal ku raayay badan oo midnimada Soomaaliya lagu doonaana ma jiro horta ayda laba mid bayna lahaynin taariikhdii runta ayda ka sheegay السلام عليكم غير الرجال هذا ولا الكاس واسكو ديراني واسكو دينا محل غير هذا رنت كود هذا لكن هو موقن إنه قاتي آدبان وقع عذر دارن هيا كان الرجال يقولن هيا وهاجك وصلوا يان سوق بتاع مرلو وجب جبين هيا وهاجك shaqsi kale isku dayay inaan soo qabto in dadka halka inaga daawanayo waxaan xasuusinayaa in walaalaheen reer Soomaaliland nabad Allah u siyaadiyo barwaaqada Allah u siyaadiyo dad Soomaaliyeed laakiin dadka dhalinyarada ah yaan la isku dayin in taariikh qaldan laga dhaadhiciyo ay ku adkaystaan tan iyada dulan meesha waa ka dhacay shaki kama taagin haddu ka socdaa intu doonaba hal leekaade at this moment ayuu ka socdaa dulmi walaalkaas ma qabanahay sida muuqato marka laakiin taariikhda ayaan marnaba been laga sheegin wax la yiraahdo wadamo ma jirin dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed baa ahaayeen geelooda raacdo isguursado isdhexdego isla dego walaalaha ayay ahaan jireen intii cadaanka gumaysiga uu noo imaan saddex wadan oo Yurubiyaan ah Faransiis Ingiriis iyo Talyaani ayaa markii Soomaaliya Jarmalka lagu soo qaybsaday Afrika qayb u helay inay Soomaaliya qaataan waa lala dagaalamay saddexda qayboodba dagaal baa ka socday waqooyiga oo iyo galbeedka Soomaaliya baa ugu badnaato oo maxaa la yiraahdaa Sayid Cabdulla Xasan oo dagaal la xoogan ka muujiyay kadibna urur siyaasi ah oo SWL la yiraahdo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay ay abaabuleen ayaa ka qayb galay shirarkii adduunka qaramada midoobay meel walba xornimada Soomaaliyeena raadiyay calanka Soomaaliya waxaa la sameeyay sanadii 1914 October magaalada Muqdisho ayaa lagu sameeyay ujeedkii loo sameeyay
ma ahayn maxalleeda gobol gaara iyo reer gaara, laakiin goboladaas ingiriiska iyo talyaaniga iyo faransiisku kala qaybiyeen in la isu keeno oo dadkeeda la mideeyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dad dhaqan, diin, af iyo midab iyo wax walba isagaga walaale ay yihiin lagu mideeyo ayay ahayd ujeeddadii. Haddaba arrinta iyada ay dad siyaasiyiin ah xagga kale ayay u beddeleen. Ingiriisku dabeecad wuxuu u leeyahay meel kastoo adduunka uu gumaystay wuxuu uga tegay xuduudiyo ayuu uga tegay kuwa qabaa'il ayuu sameeyey. Oo maantaba Soomaalida markay hadlayso oo maamul goboleedyada xitaa dhexdooda iyo goboladii Soomaaliya astaamaha lagu kala gartay Ingiriiska dhexdhigay, xitaa koonfurta laftigeeda dad badan baa rumaysan koonfurta inuusan Ingiriiska tegin, wuu tegay. Talyaaniga iyo Ingiriiska way isku diriireen, talyaanigana looga adkaada, marka way isku dhex diriireen ayaga laftigooda. Xuduudyada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxaan iyo balaayada tan Ingiriis baa noo keenay. Marka dadka dhalinyarada waxaanay ogeyn arrinta ayayna ogeyn, taariikh qaldan ayay siyaasiyiinta u sheegeen, waxay yidhaahdaan calanka waxaa laga soo taagay waqooyi, warrun waa laga taagay, dowladnimada xagga dowlad kama jirin, waxaana waxay wada ahaayeen dad qabaa'ilaa oo degan meesha, gumaysiguna maartay lala wada dirirahayay bay ahaayeen. Heshiis lasoo galay SYL ama ururkii leegada dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo saxiixeen Geneva lagu soo saxiixay ayay Soomaaliya xornimada ku heshay, lasii qoondeeyey oo la ogaa taariikhda ay ka baxahayaan Ingiriisku ay ka baxayaan Soomaaliya, Talyaaniga waqtiga ay ka baxayaan, ururka ayaa u dagaalamahay. Marka ma jirin dowlad la yidhaahda Somaliland oo gaara, ma jirin dowlad la yidhaahda Soomaali maxaa la yidhaahdaa Itali colonial oo gaara, ma jirin, laakiin dhulalkii la gumaystay baa la dhihi jiray. Marka ma jirin madaxweyne ka jiray xagga maxaa la yidhaahdaa waqooyiga ka jiray, ma jirin baarlamaan, ma jirin lacag, ma jirin dowladna waxaa lagu aqoonsadaa sideedaba inay leedahay lacag, inay leedahay madaxweyne, inay leedahay xuduud, inay leedahay ciidan ilaaliya, intaba kama jirin. Marka taa waxay ku tusinaysaa taariikhda qaldan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu sii kala fogeynahay ayay tahay. Waanu iftiiminaynaa, inta aanu noolnahay waanu ka sheegaynaa, runta aanu ka sheegaynaa. Dulmi ma dhacay? Haa, dulmi waa dhacay, ma laysu baahanya? Waa laysu baahanya. Ummadda Soomaaliyeed wax ku noqon kartaa, weynaan bay wax ku noqon kartaa. Shanti in laysu raadiyo maxaa diidahaya? Waa soo dhaweynahaya. Jabuuti in lagu daydo oo ay tiraahdo waranugu shanta Soomaaliya aan ka mid ahaa, shal hadduu Faransiiska gumaysanahay maanta xor baan ahay, anigoo xor ahaa imaanahayo, ha laysu yimaado inay tiraahdo sharaf baa ugu jirta. Waana soo dhaweynaynaa, waana ka filaynaa, riyadeedana waa qabnaa. Dhulalka kale ee Itoobiya iyo Kenya ku maqan maanta ismaamul baa ka jira hoose, oo sidii shal loogu dagaalamahay maanta way ka dhow yihiin, oo dad Soomaaliyeed ayaa maamulo ayada laftideeda sida sibay dhaantaa. Dagaalkii 77 baana dhaliyatan iyada ah, oo waa loo dagaalamay iyaga laftigood. Kenyana way ogeyd in lagu soo socday, Itoobiyana dabcan dee way ogaatay, waa halkii maaragtay dagaalka culus ka dhacay ayuu ahaa. Itoobiya ma cadowgeenna? Haa, waa cadowgeenna, waa burburina, iyaduna wayna burburisay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku andacoodaan Itoobiya wayna burburinaysaa, oo miyaynaan burburinay naga laftigeen? Waanu burburinay. Itoobiya waxay ahayd waddanka ugu adag Afrika, libaaxyadii Afrika la dhihi jiray, besadihii Afrika loogu yeeray. Intaa maxaa dheer, Itoobiya waxay lahaan jirtay laba dekedood, ayay lahaan jirtay labadii dekedoodba Soomaaliya gacanteeda ka bixisay, oo waddan la yidhahda Eritrea ku hubaysay kana goysay. Sidaa darteed colaadda iyada Itoobiya way noo qabtaa. Waanu is ognahay, qof kastoo damiir leh ama dalka Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda la socdana wuu ogyahay, Itoobiya jabhadihii dalka Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya burburiyey aabbay u ahayd. Sidii Soomaaliyana ay u hubeynaysay jabhadihii maxaliga TPLF ee qolyahan hadda waddanka haysta Tigreega la yidhaahda iyo kuwii Eritrea ka jiray, labadaba Soomaaliya ayaa hubaysay. Marka Itoobiya iyo Soomaaliya isma jeclo, isma jeclaan doonaan, colaad guuna ayaa ka dhexaysa ilaa iyo Axmed Gurey. Taana waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeeda iska walaashanaya Itoobiya walaalka moodaya, waxaanu leenahay walaala idiin maaha, Soomaaliyiin kale ayaa idiin walaala ah. Isu yimaado, ha laysu soo dhawaado miiska wadahadalka in la yimaadana, danta ummadda Soomaaliyeed guud ayaa ku jirto, taa ayaa ku jirto. Walaalkii aanu doodaynay walaal wanaagsan buu ahaa, laakiin waxay oga qufulnayd oo cajaladu uga dantay cajal lagu soo akhriyay oo ahaa Somaliland waddan buu ahaa jiray. Calankii baanu xagga geynay, laakiin walaalkaa waxaanu ogeyn calanka uu sheegahay in koonfurtaba lagu soo sameeyey, taariikhda la sameeyey, lagu soo heshiiyey urur siyaasiyeed u dagaalamaya dalkan inuu soo sameeyey, go'aanka in Geneva lagu soo kala saxiixday wuxuu leeyahay waxaa rabtaan sameeya xornimadii baanu dinsay. Daanyeer ma ahayn dadka la yidhahda wax rabtaan sameeya, heshiis bay xornimada aan ku timid, waa loo soo dhintay, dhiig baa ku daatay. Taaha ogaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ogeyn taariikhda rasmiga dalkoodu leeyahay. Aad baad mahadsantihin walaal kale, ayaan soo qabanahayaa. Bahagaag.
محمد موسى كسو بود هدا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سؤال هو هل كانت كهاد ليسو وما دوشة كل مقا عضوار كهادات قرسي سنة وقسي في عمتها ما شاء الله الشيخ أحمد شمبر الله اسمك عي هو محمد موسى وحن جو قتلك هندية كارهان حيدر بعد مقرت هذا هو وين نادي ياد بانكو السلام يا دمان أذيك أيو دادك هل كان كجراء ورنتاي ونيو تاريخ ورنتي وحسو جرينا وي waddan kana wax weydii isticmaar ba haystay ninka dhalinyarada horta waxa waddan fikirkiisa ma gali maayo laakiin ee waddanka sida xaqiiqadu ahayd waxa way dalka gumaysi ba haystay ee wogaygay konfur bar labadaba waxa way talyaani waxa kana gumaysiray xaggana waxa way maganaysan ingiriis ba haystay ee waxan dad dhalinyaro ah ba u kacay oo u dagaalamay xornimada raadiyay ee ninka la yiraahdo Seyid Maxamed Cabdulla Xasan oo runtii waqti badan ku soo bixiyay oo runtii waxa way isagana kadib dhalinyaradii 13kii nin oo Somali Youth League oo Sweden runtii ragii u dagaalamay oo waxan u soo dhiday oo xurmada raadiyay oo adduunka tagay oo maganaysa in fikirkoodu aha in la isu keeno shantii Soomaaliyeed ee taas ay muhiim tahay ama santa kusoo marka axmed oo runtii wax weey waxyaaba kan iyo dadka dhalinyarada ah qaladaadkan lagu sameeyay runtii fikradan yaryarka ah oo maganaysa madalay iska laga dhaadhiciyay runtii waa dhibaato maanta Soomaalida ragaadaysa weey dadku wax weey fikir bay leeyihiin adduunka maanta wax weey dadka taariikhdi in loo akhriyo weey dadka dhibaatada haysta wax weey niman odayaal oo siyaasiyiin ah baa dadka qaladaad dhalinyaradi wax weey maganaysa wax weey fikirkooda ku shubaya dalku maganaysa inuu adduunku waagi hore inuu dar Soomaaliya jiray ahaa oo dalku xoogaa dalka waa loo soo dagaalamay xornimada maanta dhig baa loo galay dhimasha dhacday waa loo soo jihaaday dagaal baa loo soo galay iyo marka ilaa iyo hadda waxa weey fikirkii dadku waa misan yihiin dadkii dhalinyarada ahaa dhibaatada jidhan waxa weeye hadda iskuulladii iyo jaamacadihii laguma baro taariikhda iyo historiga dadka lama baro waxa weeye maganaysa maadooyin kale iyo waxyaabo kale iyo dhaqankii dhan baa meesha ka baxay magarad hada weyn marka niyo maadaaba tahayna weelo historiga taariikhda wax badan koog wax badan raadiyay waxa weeye niyo howe arrintan marka dadkan hadda kuwan duconaayo waxa weeye calankan xawaale loo soo dagaalamay buu ahaa looga sababta maganaysa dadkan ay u leeyihiin niyo calankan wuxuu ahaa wax la keenay meesha la yaraado Hargeysa laga taagay dadkii calanka Hargeysa ka taagay ma Ingiriis bay ahaayeen mise wuxuu ahaayeen dadkii maganaysa dhalinyarada ahaay oo calankan meesha yaa sababta meesha Ingiriis dadkan aan ku anducunay calanka Hargeysa laga taagay ayaa ka taagay calanka Hargeysa yaa si keenay tabaan dhalinyarada Soomaaliyeed halgankeedii iyo maxaa la yiraahdaa daraweeshtiba hormuud oo ahayd sidaaba xornimada indhigu daadin lama helo badanaana xornimadoonku beertii uu beer asagoo kuma raaxaysto mireeda ma gurtee jiilkiisa saddexaad ayaa ku raaxaysto laakiin nasiib darro jiilkeenna saddexaad ee nolosha ku raaxaysan la maanta waxaanu rumaysannahay oo nagala weyn taariikhdeen inaan rum ka sheegno nagala weyn inaan raadino Soomaalnimadeenni nagala weyn annagu dhib haddaan soo aragnay ilmaheennu inay dhibka ka gudbaan oo helaan nolol tii aanu soo marnay qaxa iyo dagaalka iyo qabiilka ahaa wax ka bedelan haddii ay rumaysayeen dadka dhalinyarada ubaxa ah wax bedeli lahaa waa nasiib darro marka inkastoo topicgeyga hadda arrintan ay ka dhacsan tahay walaalkaas qodobkii saddexaad ee Soomaaliland ra'yigiisa aad buu u fiicnaa waxay xaashadu naga dhiiqatay markii aanu soo gaarnay Soomaaliland waddan bay ahayd iyo waddan ma ahayn waa xaqiraysaa halka ayay maartay sheekada runtii iyay ka dheeraatay nooga fogaatay laakiin topic aanu ka hadlayno mawduucaan u soo galnay barnaamijkana wuxuu ahaa mawduucaan ka hadlayno wuxuu ahaa xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirto dabcan wax badan oo wanaag ay qabanaysaa oo waddadii dowladnimada way ku taagan tahay sida muuqato nabad iyo nolol halku dhageyay mid ka mid aanu soo qaadanay oo ahaa 175 dadka Soomaaliyeed maanta nool waa dad dhalinyaro xukuumadda waxaa iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wada xisaabtankii qodob kamid ah ayaan muujiyay oo aan xukuumadda qofaan kula xisaabtamay aragtideeda Soomaalinimo iyo qof ahaan taasoo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda oo dhaliil aanu dareemayna marka horena in lagu fududaaday magacaabida wasaaradda arrimaha dibadda
haddana aanu arkayna fudayd kale inuu ahaa ama lagu degdegay shaqsi aan aqoonis badan loo lahayn aanu arkayna Ethiopia maanta markii uu tagay yiri odayaasha dhaqanka hal isu furo Soomaaliya iyo Ethiopia ha wada kulmeen oo ha sheekaysteeno yacni hal baarlamaan camal baa laga dhigay odayaasha qabaailka arrintaas oo aanu arkayna in Qatar maarta ay ka imaan karto number one waxaa meesha ka baxay motivationka loo sameynahayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu soo jiidanahaye ayagaa badaha ku dhimanahayo ayagaa la doonahayo dowladda tani inay ciidan qortaan in la shaqaaleeyo in maaragtay dalkii xoog maadaama ayeen xooggoodii laga faa'iidaysto in haddana odayaal empowerment lagu sameeyo la yiraahdo odayaashu Ethiopia ha aadeen taasi meesha waxaa ka baxday yacni waxaa ka bixi karo hamigii loo qabay dowladda marka wasaaradda arrimaha dibadda oo ah halkii muraayad ahayd oo la iska daawanahay waxaanu leenahay wuu jilicsan yahay sida ka muuqanayso shaqsiga la magacaabay qof ahaan wax ma qariyo wixii aan arko Soomaaliya aan isiraahdo dhib bay u keenayan waxay irahdaan dhib bay keenaan asagoo safiir ayaan halkan magaalada Columbus kula kulannay su-aalo aan weydiinay ma ahayn si wanaagsan oo Soomaalinimo iyo siyaasiyiina noologama jawaabin aad baan noola yaabnay shaqsi marka aanu salugsanayn inuu xitaa safiir sii ahaada ayuu ahaa maantana waxaanu arkaynaa qaladkii labaad oo uu samaynayo maxaa la yidhaahdaa ama kii saddexaad dhalinyaro ku xirnay waddanka Mareykanka sanada xabsi a dhammaystay waddanka Mareykankana dadka soo tahriibo dowladooda dhibka kaga yimaado sanad baa meel xabsi a lagu hayaa sanadkaa markay dhammaadaan gudaha loo soo daayaa haddii aanay dembi kale aynay gelin oo kiis dembi oo kale aan lagu haya aanay jirin dadkii soomaalida sanadka xabsiga dhammaystay gudaha loo soo dayn lahaana wuu saxiixay soomaaliya loo celiyey oo aad garan kartaan tahriibka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo mareen marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan qof ahaan aragtidayda yaan daliil dusha ka saarhayaa oo aan leeyahay xukuumadda fadlan naga tiiriya tiirarka adagoo aan isleenahay dalka way kusoo dumi karaan adkeeya ma aha marka inaan mucaarad ahay laakiin wax sheeg ba iga tahay xukuumadda ayadaa tiri aanala xisaabtamo xisaabtanki baan marka aniga kaga falceliyo kaga jawaabay arrinta iyada ah sida oo kale waxaanu leenahay ma ahan in xukuumad walba la yidhahdo mucaarad lagu noqdo la qeyqeeliya macna noo sameyn mayso waxaan kaloo soo qaatay oo topigayga labaad uu ahaa xukuumadda ama jamhuuriyadda iskeeda soo magacowday ee Somaliland mid kale ayaa iska daba magacowday ooba sheegtay yacni gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray oo dhan inay taageero ka haysato fikirkeeda iyo dadku siday u arkaan ayaan iyadana ka hadlaynay walaalkaasi halkaas marka ayay doodeenu ka bilaabatay qodobada kale si qurux badan booga soo hadlay laakiin kii u dambeeyey ee Somaliland ayaan isku mari weynay waa dowlad iyo dowlad bay ahayd iyo ma ahayn halkaa kala qabsadii aadan la socon waana maadsantaa soona koob dhowaan inaan ka baxayaan rajaynahaya barnaamijkan soo gabagabeeyo aad iyo aad aad iyo aad axmed wey dad badan baa sugayaan jeclahay waxa wey niyo horta arrinta dowladda nabad iyo nolol horta dowladdan waa taageersanahay runtii waxa waye dadka soomaaliyeed iyo rajooyin badan oo runtii waxa waye ba hadda gashay runtii niyo arrinta wasaaradda arrimaha dibad runtii waa wasaarad xoog leh oo wasaaradda dhammaan waxyaabaha external affairs-ka iyo waxa laaray wixii dabad la xiriira wixii sharci caalamiya la xiriira saaciyo heshiisada dowladda la galayo wasaaradda arrimaha dibadda iskale runtii axmed ciise cawad ma aha runtii sida xaqiiqada aniga ma aha nin actifa nin doonbadan soo shaqeeya ma aha nin ma garanaysa waxa weye ma garanaysa arrimo dhibaatooyin horgeystay waxyaaba badan loo haysto wey dadka dhalinyarada soo celiyey maraykanka laga soo celiyey niyo arrintan marka hadda soo cusboonaatay oo ad sababa leeyahay niman siyaasiyiina ama no wasiiro isku dhafaa la sameynaya labada dhinaca see marka dowlad dhan oo ma garanaysa waddanka dagaalo badan la gashay la dagaalamay oo ma garanaysa cadow soomaaliyeeda oo maantay waxa waa Ethiopia 1984 waxay ka mid ahayd waddamadii isticmaalka qaybsanayay ee Berlin ay ka mid ahayd waddamadii u dagaalamay ee rabay inay hesho Soomaaliya inay hesho wax la yiraahdo in qaybteeda hesho bay ka mid ahayd Ethiopia qaybteeda ma ahan boqorkoodi ma aan ku saxa halka qaybteeda inay hesho ma ahan boqorka ayaa hadlay wuxuu yiri dadkaasi waa dad cawaana abasiin ay ka mid yihiin madax banaani meelka anaaba Ethiopia iskale Ethiopian wey yiri dadkaas anaa ku hadlayo yiri afkooda laakiin waxa uu soo kama ay qayb gelin waa ka qayb Soomaali annaga abalebay bay yiraahdeen ba qaybgalka maxay tahay annaga abalebay bay ku andacoonahayeen ha marka niyo dhibaatadaas oo dhayadoo jiday oo maganaysa saas ay uusu andacoonayn dadka in iyagu leeyihiin maanta markii la yiraahdo Ethiopia la isugu geenaya wasiiro isu dhafaa la sameynaya wasaaradda arrimaha dibadda shaqada barnaamijka soo wada oo qabqaabisay oo maganaysa wax lahay wixii collection baa la rabaa mixed in laga dhigo oo maganaysa wax way dalkii waxay noqonaysaa arrintaasu waa arrin runtii dowladduna niyo waa ku degdegtay arrintaa yuusuf garaad runtii wax weynin experience leh muddo badan shaqeynayay buu ahaa runtii ma garanaysa wax badan kusoo kordhayay safaaradda intuu hayay xilka
xabiis badan waxa weey magaalada gacanta soo geeyay waxa weey dawladda waxa weey xabiis laga soo daayay sessions ee Hindiya ee runtii arintii dacwadii badda oo runtii waxa weey magaalada soo xiraliyo wax badan laga qabtay doodi macallasi aan baqaday oo hadda ay socoto ee markani oo arintan lagu degdegay oo hadda waxa weey wasiirku arintan ma arinta arin cawaaqib waxa ka ka dhaway runtii arintan hadda waxa weey odayaasha dhaqanka leeyahay hadda waxa la yaa bisha maarjo waxa la qoondeenaya odayaal dhaqameed in la geeyo xagga in la geeyo arintii wixii lagu ciyaaro marka arinta noocaas dowladu waxa weynay waa ku dhaleena arintaas arinan la qaadan karo ma waxa weey dalku waxa weey maanta waa soo hagaagaya sovereignty waa jira wadanka dalka umada madax banaaway hawada Soomaaliya dibba hawada loo socodi dacwadii badda socoto xiyaab badan ba socda marka waxyaabi asaaska ah waxyaabi dowladnimada base-ka ahaa maanta waa muuqata oo magaalada meel fican ba laga maraya laakiin arrimaha nooca kale timaha arrimaha waxa weey magaalaysa macquul la qaadan karo ma aqli asliin kama ogolaanayn fikrad aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay inagoon dowladda yani mucaarad ka wanaagsan haddaan mucaarad ahayn ka wanaagsan wax saxayaan nahay dhihimayno mucaaradka Soomaalida ayaa wuxuu yahay qofkii xil rababo anaa kursigan geeyo hala iga cayriyo qofka mucaarad la yiraahdaa jiro marka ka ma nihin anagu waxaanu leenahay dowladdu waa dowladda iyada hore u socoto waa taageeraynaa dowlad wanaag baan ka aragnaa waxaan waa qoriisu dhiib ha ka sii wado meeshaanu wanaagana sii tusto si aanu taageerada iyo kalsoonida u siino waa garab taaganahay waa ku faraxsannahay dowladnimaa noo muuqato laakiin arrinta wasaaradda arrimaha dibadda ay waddo qorshe ummadda soomaaliyeed ka gadmahayo iyo mid aan qaadan karna maaha xukuumaddu ha ka laabataanu leenahay soomaa farinteenu waa sidaa warunta war axmedow axmed adigu waan ka bixin adigu waan ka bixin iyo arrintan kale dowladdu ku degdegayso ka warama arrimaha kan dowladdu seefladboodnimada aho dowladdu inay magaranaysaa waxa waaye dadka hadda mucaaradka oo kale dowladdu inay ku degdegto oo magaranaysa xabsiyada dhigto arrinta thaabid oo kale hadda magaranaysa qofku inuu fikri idea uu qabo maadaama uu mas-uul yahay oo soo bandhigo dowladdu arrintan ay ku degdegayso ka warama iyadoo magaranaysa aan waqti badan gelinayn aan kasii fiirsanayn arrimaha dowladdu maca ay ku degdegayso oo haddii una decision iyadu qaadanayso su uma baahna in laga wada hadlo oo la discuss gareeyo oo laga doodo baarlamaanka la mariyo waxyaaba noocaas uma baahna arrimaha noocaas tan taabid madaxa ay gelinay taabid waa qorshe kale xukuumadda horta hal shay aan hoosta ka wada xariiqna aniga adiga iyo dhammaan dadka halka aan ku jiro halka aanu hoosta ka xariiqayna waxa weye xukuumaddu dalka iyada xukuumadu ah taabid shala xukuumadda iyadaa magacaabatay oo keensatay haddii uu la jeen qaadi waaye arkaan xukuumadda qofkii aan waddadeeda maraynin ama istiraahdaan wmacnaha wax qaldahay arkaa inan wax qaldahay dabcan inay iska qabata iyada marka soo lama roo wixii maganaysa in dowladii si dadkiina shakii laga saaro wixii aan baresha dadki la saarayn in magana si flexibility furfuran oo maganaysa transparency leh in wixii loo soo bandhigo arrintii xataa waxa wey laga doodo waqti lagu bixiyo laakiin wixii haddii la dedejiyo ni waxa meel noqonaysaa dowladeedu waa dowladda waa tahay dowladdan ayaa dooranay waxa wey taageersannahay dowladda waxa wey waa shaqaynaysaa wax badanoo wanaagay qabatay laakiin ni waxyaabaha xoogaa dhalilaha noo keeni kara anagu mar kasta dowladda ay taageersan waxyaabaha maganaysa aniga xoogaa dib noo hal arrin baa jirto oo yacni adna adan ogaan karin anaadan ogaan karin dowladda waxay u arkaan ayada inay triit ku yihiin way iska qabanaysaa taa shaki kama taagno shaqsi haddii inta xil loo dhiibo la arko shaqsigii ama musuq maasuq samaynahayo xukuumaddan waxay ku dhaaratay oo ballan qaaday waxaa la yidhahda musuq maasuq inay la dagaalamayso ciddii lagu qabta musuq maasuq dee idaacadda inta keenaan dhiimayaa ninkan tuug weeye asagoo waxaas xadahayaan aragnaysaa laakiin qortaa la qabanaya bannaankaa loo tuurahayaa marka wiironow ma ogaan karno shaqsiga xilka laga qaado waxa looga qaaday markiiba cadiifad gurbaan baanu tumaynaa mucaaradkii baanu garab ku siinaynaa waxaanu wixii baan buunbuurinaynaa waxaynaynaa marka ma naqaano shaqada dowladda iyona faraha la gelin shacab aanu ahaano dowladda xukuumadda wixii ay naga ballan qaaday ee dowlad wanaageed waa ka sugaynaa wax badanoo wanaagsanno way qabteen waa ku taageeraynaa wixii ka dhimano dhaliil ana waa u sheegaynaa waxaanu leenaha waxaas dhaliil baad ku leedihiin laakiin shaqsi xil laga qaaday yaynaan la safanin waxa looga qaaday xilka ayaa jiro dhegayso shaqsi waxaa laga yaaba aad u arkaysa inuu yahay wax fiican
لكن كان دبك وضع وحان ليه وانا أركينا وكان دبك وضع يعني لقى غبط أوكي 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 أحمد أحمد الله مدى مدى كلا هل شيء بانكو يدينا يا وحان أركيس الشخص يبقى وحون قوية معارض إذا عدو تاقية يتفيق وكهدلا هي مثلا حل دبان الله وكلا قيم كم إذا عنصوه قادرنا إذا عدي بي تاقين وهدلا هي وحبي كعين هي وحبي أبابولا هي وحبي متلا هي وشعب كبير متلا هي شعبك وناك قودي أنا بتقول يودي أبني قودينا كم شقينا هيان شخصي أصقها وحلقة يا بعد يقول ده مركي عرقت هذا لفتقدنا معارض كفرت إلا هو معارض يا معارض صوما هذا معارض يقول نقطه هذا معارض كذا وح قبض وصلنا هنا كرسي قالان ربع معنوا أي تاعي أنا كرسي عندي فعلا يا صوما حلقة يا مركي يقول لي إذا عدا كفرت إذا عدي مركي كفرت مركي قبيل بين قرن هيان وحي حلايا كان صح ورياده كان أذوقه بقى نكان قبيل بأصقها بكدش وأبوينت إيجي مهيا لك معارك وعور ربو كهذا هي هدي الله قال الله سقي قف عن له آذره أنت هسق قبائل بعك عيس ولا عرور هي أنا قال نلود اللي هي حق أنا كذا عضي حق مركب عورتا سياسة دو الصومالي عيا وحيتا هي وحيا منه عاصة عن أديك أنا وأكو سلام هي ونكسر دوين هي فكر كذا وسليم دولة ودن كذا دولة وحي قرض هاي قبطنا وحنا لنا قرتك قوية تا أنا رميسن قع ما دك دك إني جارته dal kan 27 sano ayuu burbur ku soo jiray dawladnimadu waa qoray suudiib xasan sheekh meel buso garsiye kuwaanina meel bay garsiina hayaan ayaa kuwa ka dambeeyay meel ka fiican bayna garsiin doonaan insha Allah magarad adiya marka aanu la shaqeyno maalin walba hadii la yiraahdo wada heshiisiin iyo wada hadal iyo gadaal loo noqdo habartii meel ka soo hadasho bay tiraahdo looma dhameeyno iyo gadaal loo celiyo taa meesh kama baxayno marka waa ku amaanad aad in la qaado hore in loo socdo waxba ku hagaagay sida aniga ila tahay waa runta ahmed yarna waxa ka badan danta guud ee umada dawladda haday wax qabanayso wax wanaagsan qabanayso hala taageero hadayna wax qabeer in aniga horumarinta sida waa runta ahmed aad iyo aad ahmed hal arintan iyo justice dawladdu inay cadaalad sameeyso justice sameeyso oo maganaysa waxa weey hada dad badan ba jiro dad xil dibaadna wax talaay wasiirra la dilay waxa weeyaan dhaxaas waxa arkay dadkii inay u doodaaneen dad dilay oo beginaysa dambi lagu hayo in dad macnaa qamilki la soo saftaaneen oo yiraahda ninka hebela qalad baa lagu dilay ama arintaas xadaabay u dhacday oo dadkii lagu difaacayo in itu dunub geysa dad dilay haddana dadkii maganaysa in iyagu doodadina la yahay aan go'aan qaadan hadda sida kaasi ku dhacday wasiir siraaj oo kale oo maganaysa runtii dad yar ahaa wasiirunti mission efficient fogle rabay inuu wax badan qabto u hooman maganaysa dawlad iyo nidaam iyo system ku soo biiray xukuumadda rais wasiiraha in maganaysa maanta dhiki dilkiisa ka dameeyay in maganaysa arin qabiil lagu difaaco oo maganaysa ilaa ay hadda kiiski xirin yahay madaxweynaha amar laga sugaayo madaxweynaha ilaa ay hadda aan decision qaadan qaamca dawladda in justice cadaaladda furiso oo power kale isticmaasho arinta ka waraso arin maganaysa inay jirto ma aha dawladdi hoos u dhigi kara Soomaa dawladdu markaan waan aan fulinayn dadkii dambilaya dambilayaasha aan aad dad dambi ku qaaday walaal horta arinta kuma jirin mowduuciga aan ka hadlayo kuma jirin laakiin waa su'aal xasaas ah oo taagan aragtida qofaanada dad loo baahan yahay Soomaa Axmed waxa loo baahan yahay Soomaa in laga hadlo Soomaa soo dhex geliyo aragtidaas marka aan kaaga jawaabo maadaama ay tahay su'aal taagan oo dadka Soomaaliye aad isu weydiiyaan aragtida qofaanada kaaga jawaabo aan cadaalad darro laftigeeda cadaalad ma aha waxaan wada ognahay dalka inuu amni darro ka jira ayaan ognahay in Soomaaliya hadii aad tagto ama xiliyada ayadoo hawlaha soo dhacayeen iyo wixii ka horeeyay hadii aad tagi lahayd waxa laga yaabaa in ka dhalinyarada wax dilay inaad u garaabi lahayd baa macquul ah markaan taaleeyahay waxa weeye ma soo dhaweynahay shakhsi Soomaaliya in la dilo dulmi in lagu dilo wasiir siraaji nin dhalinyaro ah uma leen maxay sidaan ognahay qof bilowadna ognahay inuu jiro dilkiisa haddana aanu samayno cadaalada lagama tago aanu baaritaan samayno ninkan dilay iyo siraaji ninkan maargagixisu ahaa markii wax dilahayay mise ilaalo wuxuu ahaa ilaalinahay mas'uul kale oo Soomaaliyeed buu ahaa wuxuu ahaa nin ilaalo ilaalinahay mas'uul
dul Soomaaliyeed wadanku waa wadan cabsi dariga kugu soo dhawaada waxa uu yahay ma garan kartid laba nin oo maxaa la yiraahdo horay isu dagaashay ma ahayn laba nin oo dib kala ka dhaxeeya ma ahayn cabsi abni daradarteed ayuu ninka horta ninka u dilay sidaa darteed uma arka aniga markaan aadan ahaan ilaahay markaan ka cabsado shaqsigaas askari miskiina oo ilaalinahayay nin madax ah in maxaa la yiraahdaa shaqsi uu ka shakiyay ama gaari ku soo dhawaaday oo xilli habeennimo a joogo oo isyiri malaha kama kiisu kiin qarxin lahaa xabad uu ku riday waxaa weeye arrintaas kayskaas anu waxaan qabaa in il kale oo ka duwan xukunkii macnaha military oo ninkaa la saaray qof ahaan aad uguma qarxin qof ahaan markaan ilaahay ka cabsaday wey aragtideeda qof ahaaneed tan kale ee meesha taalle u baahan baaritaanka waxaa weeye soomaalidu xeer bay leedahay ama diinta islaamkaba qofka qofkiisa la dilo oo macnaha iskale dhiiggaas yacni waxaa u bannaan laba arrimood baa u bannaan laba arrimood oo u bannaan waxaa weeye dowladda waajibkeedu way gudatay ninka waa lasoo qabtay maxkamad baa la saaray dil baa lagu xukuma laakiin waxaa iman saxiixi madaxweyne inuu saxiixo go ahaa isla maalintaana maalintii la dili lahaa la magacaabo soo maaha adiyad ha maxkamad baa lasoo taagay labadiiba dil bay ku xukumeen abiilku qaatay waa laga diiday dil buu ahaa kii horena dil buu ahaa aragtideeda qof ahaaneed ninkaasi dil wuu noqonaya of course asaga horta wax dilay o gacantii wax dishay isagaa iskale laakiin qaabka uu wax u dilay ma qaab ugu talagalahay ahayd mise qaab yacni waddankii maadaama argagax iyo dhibaato iyo cabsi ay ka jirto cabsi ay ku keentay bay ahayd anu waxaan qabaa cabsi inay ku keentay dilkaa inuu geystay ilaahayna isagaa caadila oo naga ogow naga ogsoon yacni dilkaasi wuxuu ahaa ninkaani maxarashka loo hayay ma cabsi darteedba cabsi darteed hadday ahayd dabcan waxaan qabaa kiiskaas ninkaa dilkiisa yacni maadaama nin wasiir uu dilo yacni dadka ay masawirka weyn qaadanahayaan haddana aragtideeda qof ahaaneed anoo ilaahay ka cabsanahayo waxay ila tahay ninkaa in la dilo ariga meesha igulama jirto madaxweynaha haynta uu hayo xafiis uu isleeyahay ha ku degdegin arrintaana waxay ila tahay inuu xag alle u fiiriyey kayska miskaxiyan inuu u galo oo arko isirinio ninkan nin buu ilaalinahayay cabsi darteed ba yaa ilaahay sababa oga dhigay sidaasuuna u dilay madaxweynuhu waa awlulcamar wixii qalada uu geystay waddankan kitaab buu ugu dhaartay ilaahay baa kula xisaabtamahay inuu kaga baqay dar alle waa macquul laakiin marnaba waxaan soo dhoweyn aan lahayn beesha soo istaagta idaacadaha ee tiri lama dili kara taasi waa qalad dhibaatada jirta arrin dhibaatada jirta waa taa macnaha in loo doodo taasi waa qalad inay reer soo istaagaan oo yidhaahdaan ilaa ilaa lama dili karo taasi waa qalad reerkaasi waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan wax kastaan ku jidbaxaynaa walaalyeelinow ninkaani ninka ilaahay waa ku sababay arrintu sidaasay u dhacay laakiin idaacada inay intay soo istaagaan yidhahdaan lama taaban karo taasi waa qalad arrintaasna waxaa weeye reerkii xitaa wiilka uu ka dhashay haddii ay mag qaadan lahaayeen xasaasiyad bay kicinaysaa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa dulma nahay ma garat marka taasi waxay ahayd qalad qaladna sideedaba qalad laguma soco anu wiilka miskiinka ee soomaaliyeed dhallinyarada oo laga yaaba berri inuu waddanka cadow ka difaaci doono laga yaaba inuu yahay aabe ilmihiisa ku biilanahayo waardiyaha ninkaa u waardiyeynahayo laga yaaba cabsi uu islahaa mas-uulkan aad waddana ilaali naftaadana ka ilaali hadduu ahaan lahaa gaari qarax waday oo ninkaas uu dili lahaa ninkii qaraxa waday ninkaa muxuu noqon lahaa miyaa maanta la dili lahaa ama muran uu geli lahaa maya abaalmarin buu heli lahaa soo maaha sax waxaa la dhihi lahaa mas-uul buu badbaadiyey qarax buu ummadda ka badbaadiyey biladaa la siin lahaa soo maaha adiya laakiin nasiib darre wuxuu dilay wasiirkii dhallinyarada soomaaliyeed buu dilay indhihii iyo wadnihii ummadda soomaaliyeed buu xabad afka ka geliyay soo maaha aad iyo aad ha xabad buuwliogashoogashoah marka arrinta jirto arrintan waxay u baahan tahay xal kale ayay u baahan tahay fursadda anoo ka faa'iidaysanahayo anoo ka faa'iidaysanahayo rajaynahayo inay gaari doonaan beelihii uu ka dhashay siraaji siraaji anigu iga dhashay soomaali baan ahay indhahaygii buu ahaa aqoonyahankaygii buu ahaa shaqsi aan ku hanweynahay oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay si gaara u fiirsanaysa ayuu ahaa waxaa laga yaabaa marka sida aan sheegay dilkaasi inuu u dhacay idinkoo ilaahay ka baqahayo isagana maxaa la yidhahdaa ilaahay dembidhaaf u weydiinahayo waxaan ku talin lahaa inay cafiyaan ninkaa miskiinka ah
والله غيابة إنه سيدا عس أي معناها أرنت أصحاب الدعس كتبت سيدا عن شيء جاي هدو أرجع حساء عن الله قارج إنك أصحاب الدعس لقون فطي أبا المرين يا مقع ما أنت كون بوهير لها حلا غيابة لها حل صرع الله مقع عاملها لكن أرنت على سيدا قد عضي مرك ريري وكان شيء سيراتنا وحن لا يفضل أرنت أفضل ذي داري له هنا أفضل ذي مقع قاطع دربتان تبن جبار مقع كل فصدا دربتان سيراج ومدة سمالي هذا ولم بكو ذب حي ريرها وكان كلا كذا شيء ولا وحلا بدي لك سجل دباتي سن سجل دل كل حكومة ورخصت سياح كلي أيها كحيران تاعي حتى الحكومة تعمل كاس كف للسنة وأرين واتي بقول لجس وهاي أكو خصبان طاينة يشوي هدي أي سيد يسوي كده حار يعني وناقة يقش قي السنة حكومة وحكة أن تي قفص مالي عندي جيس كنا ويبت بعد سي وناقة ويكش قي الس مركع عروري وحلا يرعده ما شرتو نكاس دل بوك حكومة هي عايز دين لوجو بتبعدين لها وأنا دل يروس ماليات هلوجو بتبعديو oo xeeri wiil ka dhintay kan ka baxayna waxaan leenahay anagoo dhan buu naga baxay aru qof aan waa cafiye adin kuna cafiye magna ka qaata arintan hal la fududeeyo reera kale waxaan leeyahay war arintan caray wiilay wax leeyahay ma jiraan miskeen ka xiran yaan xabad madaxa looga dhufanina maslaxa iyo wanaag iyo sidii aad ku keenin lahaydeen ayadana falankeeda gala aad baad u maasantay waxaan rajaynayaa inaan kaaga jawaabay su'aashi aad arintan ka qabtay halkaan waa uga faa'iideystay ma aragtay in aragtideeda qof ahaanay okay ahmed dadka kala jaanaysiin iyo hoob barnaamij arrimo badan ba jiray ee dadka kala jaanaysi waxa ku salaamayaa aad ba ku salaamayaa ahmed salaam salaamu allah aleek dawladana u shaqeeyo maxaa la yiraahdaa wixii dhalil ah ay leedahayna adoon mucaarad noqon xogga waxaan ka dareemay in reer gaalkacyo hoyar kulul inaa tahay taasi dadci siyaasiyiinta iyo baarlamaanka ragga noogu jira la hadlo waxa tiraahdaa aan helooyin wadanka nabad buu baahan yahay دولنيوا نوبو قتيل دولنيوا تاجر وكل عدنا وكل سلام هيا. هذه أبغى أقول سلام يا أحمد هذه مدر. ما شاء الله. وعليك مكان وقبل إذا بعد ما رتي. وعكس الصين هيا وقدم بين هالقف بنسوق بنا هيا. halkaas waxa uu leeyahay dhulka Djibouti iyo Ethiopia qaybsaday intaan qabiil kala qaybsanahay dhalinyaro dhul dhulbad ka hadlaysa anagoo nool dhul baan la qaybsanahay taas uu iska caadi marka hello istaaga dadkan iyo dalkan aad baad u mahadsan tihiin qofkii ugu dambeeyay baan isku dayay markaan inaan soo qabto waagaa kabar kala ayaan siinahaya taqabra city mall ku soo yaa askii gaba gabeen haya ugu dheeraaday aad iyo aad badan mahadsantihiin waa ka xumaa dad badan oo ii soo qoray halka ay soo qabo qaar kood waa isku dayay runtii laakiin ma suura galin inay maarta ka jawaabaan ama qaar kood waxaan lahayn ba kamera ayagoo la soo qabo qaar badan oo kamera leena waa jiraan waan isku dayay oo aan ii suurta galin inay soo xirmaan qaar aan arkina waa jiraan oo daay dhaafay dad badan ba meesha ku jiro marka waxa cod daranahay daga haday suurta galtay wali u dhacay qabo prestimol han rajaynayaa prestimol in dadka iyo dhalinyarada u noqoto madaxa u dajiso baaga walaashaas kama faa'iideysan connected bu soo qoray kadibna way baxday wariya kale wariya kale مستر لقمان محمد أقصى غبنايا لقمان محمد قيع نخسنا الصاقة بفضل هديئة كرتد saaxib ma soo qabanaysid halkay wadadkan aad waa geeno xiriir ku yahay marka
ama bal laga yaabo inay buuq iyo xusoo wadeen oo ilaahay halkaas oo qiladooday ka xilnahay waa intaas oo iska kaftan aad baan idiin salaamahayaa baaga walaalkaasi waxay u egtahay inuusan ka jawaabayn uu dhacaya weli ma qabanahayo waa ku celinahayaa haddii aad fadlan iPhone haysato iPhone-ada ayaa sii kala dambeeyey dabcan kii u dambeeyey waxaa laga yaabaa dhererkiisa xitaa inuu ku qabsoomahayo haddii aadan gudub sidaa u dhigin telefoonka waxaa laga yaabaa inuusan kuusoo qaban qadka asagaaba kuu sheegahayo marka waad mahadsan tahay waa hagaag suurtagelin walaalkaas dadweynahan caadiga aan ku dhex dhacaya marka hadda waryaan soo qabtaa dadkan kale gudaha dad dabax soo qorayaan isoo qabo laakiin isoo qabo markaad leedahay kaamaradaada yarta hadaad taabsato linkigay wuu kugu soo xirahayaa bokiskayga yarka oo qofka madaxiisa ku sawiran yahay aad imaanaysaa halkaasan kaasoo qaban karaa laakiin dadka farada badan ay soo qabay soo qabay soo qorahayo ma garanaysan usoo waa soo qaban karaa runtii marka ugu dambeyn yaan soo qabtaa hadda yaan soo qabtaa wax soo qor qofkii doonaya inaan soo qabto dadkan caadiga ka mid ah gudaha kuwii ku jira saddex baan isku dayay saddexdaba ima suuragelin qofkaan ku gabagabayn lahaa yaan soo qabtaa مليون قراءة البصع ذات محان غارنا هو سن هذا فضلا كامر ذا صوت طاب ضد ضنبا يا خاه الله يمر كا عبد المجيد وانا سكو دي انا انكو صاقب تمحمود لكن دي ما قان كما دن شوابين مركا ما دام فرصة دا انكو سيولي كربا دي سارن تاهي مركا لا انكو سينا هيا فرصة داس waligu dhacaya cabdimajiid kuma hayo sidaa darteed oo aan kaa gudbahayaa saddexda qof weli halkaanay saaran yihiin daaqa barastimaal mar kale ayaan ku siiyay kama dambeyn fursadaas waa hagaag ku jaray marka intaa ka badan mister axmed waa ku soo qabtay dadweynaha caadiga ahaayo dhexda iska saarnaa ayaan isku dayay ninka inaan soo qabto hagaag saaxiib lamid ihid buu leeyahay ninkaas odaga ah marka xumahay in sha allah kolley inaan ku aqbalaa ka horeysa marka hore waan gabagabaynahayaa akhyaaray markaan waan ka baxayaa dad badan baa isoo qabale marka ciddi ku jirto ugu dambeyn yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa dhowr qof baan infite garaynahayaa oon isku dayay inaan soo qabto waanan ku daraa marka hore saaxiibnimada marka waa ku darhayaa saaxiib badan oo itri soo qabo waa isku dayay laakiin markaan soo connect garay wuxuu leeyahy qofkan saaxiib lama ihid marka waxaan aqbalahayaa asxaabta iyada ah
سيستم كايا كل شقيه صاحب صاحب كيس يا كداون هيا صاحب صاحب كيس كايا كصغر هيا الرجين هيا هنا صندوق قليه حيدا إياه وحاس لكن ده هذا شيء برا اسم حصة ما يمركي العايو كسر جواب هذا نتيجة حلو طور الله بطورة أيوة عندنا معايو بس كم ضيع عدين أنا وقفوا مركا سعده هذا أنت عقوف في لمبان في الحياة كوحبة سعر وريه waaga gabagabada markaa waa gabagabeen haya umaday waxaan idan ku dhaafahay warsan iyo salaamo sidaad u dhantihiin Soomaalinimadu han noqoto wax loo shaqeeyo qofka ugu dambeeyaan mar kale isku dayayaan soo qabto tabaan baa is soo qaba iska qoraxay laakiin malaha aan fahamsiisnay baan u maleynaya adduma santiin waan gabagabeynahay asad u dhantihiin waxaan idin rajaynayaa guuliyo gobnimo Soomaaliya hays raacdo Soomaaliya ha guuleysato Soomaaliya cadawgeedu ha jabo Soomaaliya ayada isu walaala ayada isu wiila ayada isu ehel ah hana la shaqeeyay dawladda wixii dhaliilo ay dareemaysaan dabcan oga shaqeeya sidii aad maxaa la yiraahdaa dhaliishada idinkoon dhibaato kale keenin ugu tilmaami lahaydeen dawladdu waxa laga yaabaa xalay ciyaarta ninka gudaha ku jira iyo kan banaanka jooga arki og waxa dhaliilo ah ee tabanaysan si qurux badan uga hadla hana la taageera dawladnimada aad baan idin salaamayaa kulantidan dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa mid wanaagsan mid macaan badan mid umadda Soomaaliyeed maxaa la yiraahdaa ay heerka maanta ay joogtay kasii gudubtay kasii fiicnaatay baan noo rajaynayaa sad u dhantihiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.